السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مر لبابي مر صدحاب. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملك استوتش وكتنبا أصحاب تيدا أدبني السلام يا أنا كيو رضوان بوليس دبتاجن ما شاء الله رضوان أدبني السلام يا برشل صوماليا يكون عن بيج كي فيسبوك كل ما أنت أمان خير بدين وضاء خير كان دين وضاء وحوين إن شاء الله تعالى خورنا وأنا كي خورنا عسي شاكني إما كنا خير كي وتفسرا بان دين سوصا إيدين شاكنا إن شاء الله تعالى إنسان خورا بيدين كل شاكا ولا ليال أنا أدي دين شعل عجلت واسك سي شير غرين دونتان دباتا ما خان كسان أدو سيقا دالنا إما كسوا قلني وما أنت لايف فيسبوك يا لايف تي في بان كجري إنا كيرا دالنا يرضا حبرفتا وهاي أما قونتو سي سوچي دتي كرتيدا بدن ايه اقوانتا بدن ايه تشعل انو لان يرد الصوماليات ايه كنو الادون كدافيسة وحبدل بدن كسام ايه برامش بو مانتا الي مئاد يادو قروح بدن انا سيري مدا من فيسبوك لايف حريادة كاها يستوكا تي فيغا ان هو سو داي بوشد الصوماليات ان طبعا وانو ارقنا دباتوين كالا يرد كاها يستوى دن كان قربها مانو البهو ايه دو ايسا قنبيدا قاضي ايسا عروب تلوي استاب قرانيا ودانا دا مرايكان كا يوكا يوميل والبا اما نوروي هويوين كا عروب تلقى قادنا يو افلا انتا صومالي دا حيساتا اسعاونا دا انتا صومالي دا حيساتا اي قبيالي دو يقولون كو دحم تاغان تهي اي وحي كفا ايدي يانترين اي وحي كا هورمركا قاري يانترين وانو كو دالين مدين مكا تضبيا لباتن سنة ان هاد دمو حجرة قلن يرى مسكح فيو او وح بارتي او قون له مدام دادك يا قون طالها اما وح بارتي لدونين بلوش ادا صومال انت بضان اني عاوسو اما وح لقبتو سيكونو العاون لها يان قف كقصو بحي ودن كان شهر معاد او حكوب بارتي لان يار ماها واد قرن انسان تعليم تهير كي مريسو يسو قف وقف يديسو يسو قف بلوش ادي صومال اسي عاون لها وح بضان با دادكو الى دان وح بانو قابنا لكن وح مكسال لو طابن كالو oo ilmo jeel laga soo saaray ama hooyo sadaacada lagu turjumay halaag mooyaan iyo jab lagu sii jabiyay mooyaan anigu amaalahan xaqiiqdi inta arkay way yartu afar ku tiris hadaba inoo intaas oo dhano nation oo farabadan oo meel walba dunida joogno oo aqoon leena oo kartilo oo wax bedeli kalna maxaa inta xun inoo hor joojiyay ee caqabadaha inoo sameeyay iyo inta waxba garanayn inoo hor dhigay maanta marka Rabadaan bay galaq aan marka sarfo ma ku yeelo ما لي عيل لبعض الله حش أيام فلية أيك تعيش رمضان ويا برايب ما شاء الله مركان رمضان ما أنت ولدت شو جا وحندوني إنه رمضان وحقبت كيس وادين صار شيء جوا كل ركتين هذا هو وطاء يعني أورجانيزيشن شو اسمها إن شاء الله هو إنجيو أساس دون شو لا إن شاء الله ويسوى أساس دون السريع ده يرى مسكح في عن أنا وحي قبل لنا ينت أصحاب تي دبا إن سنا كعويو قبت قبت فيسبوك وحي أدوبة هتدي وحي أدوبة هت بشدة أنت وح قرنا سا وح قرطاء وح خرطاء مسكحة ودو في يود هاي دلني يرفع رمضان بكتير حتى لو ما لو بدون كاتشو جينا أنا كسوق يقول بس هذا بحبر المعان خير الله كسي أن أرنت عضلة هاي إنجو قدرتين عوسد بشدة صوم ما لو وح بدون صار كتاي أرنا يرات هذا إن ده وح بدون صار كنا دانو كابد ما هو عيب يا أتا وح لوما مها age is just a number. Age. Age school. What's just a number? Exactly. Number one. That's what I'm gonna get into. So check. Mata. واحد شل واحد برن. أنو the مدو إمبرن خير. For example, هويري مدو the هويري the إحنا قلنا سا إمبرن وان خيرانة يا. ما شاء الله. دون كي كان. وارن. مata واحد برن أنو صاعتي أي شيء هويري صاعتي نقول بها. أنا مرة هلا يو وطن كي ويو وطن كي متشون وحن شون أقول بها. صح. مرة واحد برونو أنا أنا so experienced ريي. صح. أيه ترى. نعم. وش ترين والدي عشان so experienced ريي. أنا ما هدا. وما ذا أنا ما ها. وحن تهلا يا بلشوا ده نيرتا. category أن تهلا يو between 16 إلى 17 شر. و age the youth. أنا واركيسة. لحد 18 إلا لا سودنشر نعم وي وسي من متن تحل يو دباترا ان سو افري اكسبيرينس يا كان سو ار نو اسكم ما حكو والدي عشان فاميلي ريليتيفز عشان حبري عشان ابتي عشان ادرهن ادي عشان صح فاميلي هان مره وحان تو وحان وحان كودا ذا ريزن وحان متنو اكوت ان يورو سوماليو or what there are low is taxing your a study in the star or huriyadiisa ka qaadayo wuxuu xuriyadu raa qaadaya color tisa
colorka stream kiisa mata centuriesa in Italia dintisa halornay suu egyahay iyo area ku dirin yahay xafadu ka dirin yahay xafadu xafada door uun biyaara somaha xafadu hu geographically xafadu wixii ciyaarta wax wayn imika bandiyashi maxay ku wadiyeen walis aya la swiid ayaan ay dadku swiidiyaan ma swiidiyaan malaha dadka inta badan laakiin bandiyashi maxay ka wadiyeen postal kala postcard to see the area imika qof degan central london wixii stereotypical wixii samaynaya qof degan south iyo west iyo qof degan central qofkii degan central london wixii oranayaan completely dangerous on oranahay wax kastan oranna waayo xaafadu degan yahay waa working class deesoonu siraasoon arutiisu ku soo tarayaa soo kulin doona insha Allah laakiin ma duu aqro hooyo state blood water tii hakiisa istaama kan state clanas muqtishu maqan xilada doontana isla soo noqono sendere isla oo deer holeheedii ganacsato ku mashquulsan ya sifaa wax noqonaysa de awdu farada ka baxayaan ah isla siraasoon ku sumeynaya for example the muta experiential burn ayanu saw arnay inuu ma expedition generation to our win if anu dad burn may discrimination ma cross manage generation to our win odan which then generation to our win amalki sirokla thank you sweden ya why dibatani maxay dibatan wan akaynay indaha waxa waxa akaan mal istaqariye ya mahan حوريا نقدر جاي محا نقام صلنا هاي محا برشيل محا لو أفتوبي أنا وين دالي بقى محا وام حي حلم يالواي I don't try if I don't know how if there's a will there's a way so متى which أنت تبغى نوصل عمل كي صرت لا or the generation to generation or ديدن أنت عام صان وحلت ضنان or وحدة allo baahan yahay maanta tal qabto oo loo si hotro bixiyo marka anu generation tii nu wax baran waan isbeedin before intan haydana asaasanay wax baran waan isbeedin shir wax soo shanay why in euro somalia wadara oo de posto critarion why xuriyadii samaha loo qaaday maxa strip and search law somalia stop and search the on a high street qof adaan umu waxa loo sameeyo adaanka posto ku jira oo dan ayaa soo diga waawna ya anu no waxa oo waa mafia yero yaan suuqo oo waa hawiyo yero uraya waa waa saaxiro uray way maxaan u caawin weynay maxaan hadda isla waxa maanta lu sameynayo hadda maanta waxa isla lu sameynay in yero walaalka oo istusinciyatiin istudinatiin istudaqanatiin ريتورال انا لو سمينيا ابسولوت اما هو غشنا والو سمينيا هو لا دواتني والو سمينيا هو شو لو سمينيا صح علي ما ان السويدين اني كهر وحن السويدين جني تريرت الصوماليه تشيلت تروح حرن عداله درر تروح حرن والد دكن مانشستر ان لو حرو لندن ذا وا 6 اور درايف ابسولوت هو يدي ان في تايم وهين سوايو twitter ku mushkusa sadan soo waxa ta wadan ka tumaqantay orina du doono meelo miida ka qaynayna isla macmuus macawus macmaamad xiran la suudaan iyo aakhil wan raaru yahay mata odayashad ka soo jeeday mata dibaato odayashas it's a two way path odayashu ragu inta soon to belt inta lixirtan tumata la caawiyaan dibaatan haysatada arutura wa muhiim ad maqlaysan oo yaashu kale lood ma ka soo bixi kan arimahan oo de sahaw inaan ki wuxuu doonaya into father role play uu doonaya waxa jiri karta waxa jiri karta hooyadii malaha arimaha male gender ka maqaban kasta hooyo ma tlaan karta inaan keda absolutely hooyo malata dadali karto inaan ya
teenage gari od way hooy me ku soo kino qurbaha hooy ma aha inan laakin abo wa nin oo de sir hooyo kala ah fahamsan dibaatada laakin lat abo sir is vice versa abo ma lahal karo inan ma toron karo arimaha dumarka ku sabsan sax ya laakin hooyo laakin hooyo kala karta wayo dumarku wa dahab habeenku marka hooyadu la tirin kareysa inantii oo waa inantii adduunka ee daraaso maskaxda ku jirtale oo ku weynaatay bal ka war maasha Allah inantii raalka hadish marciye sharafti weed aanu waqtaya dumarka tusira marka raalka soo xishay inantii ilaaliyan inantooda marka hooyadu la tirin kareysa halu diirin tala way Somali civil society UK da oo ku dooda arimaha bulshada Soomaalida kala halasha de marka waxa waxaan qodantaa waa organization aad u ballaaran oo madax banaan oo dowlad ku dhisnayn oo calan meelna ka sidan marka waxaan taa marka tawada calanka kaliya ka sidato waa calanka UK da mar aad kale sidatana waa Soomaali marka waa British Somali but NGO run waxa sameyn doonta waxa jirad Soomaali baran oo maxkamada le oo af Soomaali interest equality kareen oo waye family support hatta parents school didan inta u raacan maxkamada maxkamada maalinta maxkamada la xukumeeyo waa muhiim adaal arka community ka dambeeya qofka la xukumeeyo si cadaalada loo xukumeeyo laakiin waxa qof raaska sameeyo laakiin adaal arka in yaro oo soo dhaleelo stand up please madaxiis mar la sheero oo isoo kaliya fadhiyo on your chopson way qof meesha staan ku fadhiyay jirin gacmihii wuxuu la galayaa cadaalad darro oo la xukumayaa sidii doonaan marka waxaan doonaynaa imika aan waxaan ka soo shaqaynaa NGO 17 months muddo ah haydan waxa sameyn doonta organization madax banaan oo dhinac kasta ka muuqata waxa jiri doona in mooyo hablo Soomaaliya oo maxalloonayay oo jaamacado ka soo baxay oo professionals ah oo NHS iska soo fadhiisan ma aha waa dad professional oo tashaqaya healthcare ka dhinaca dad u baahan tahay carer allowance ku caawin doona haddii noqoto maxkamad case ku caawin doona haddii noqoto dhinaca youth ka asaasi doona magaalo kasta interest same kasta aan u bilaawno waxaan ku asaasi doonaa magaalada Bristol caasimada UK ee London Birmingham, Sheffield. Magaalayaasha waxaan u dooranay maaha because waan ka jecelnahay Soomaalida kale, waxaan u dooranay because waxaan doonaynaa intaan tusno local authority la magaalayaashaas. For example, imid London waa released wana saarayno, which is Soomaalidu way ka dubteen since yashan kaliya dowladda indiriska. Dowladda indiriska waxa maleyna lixta Soomaalidu intii dad nool iyahay, intii yihiin maaha dad nool ayuu maleyna dowladda indirisku. Why I don't blame them because another ayan dantay inuu munuujin tinta u sheegno dad muwaadin ashuur ka bixiyo wadanka noo nahay miyaa xaq u lehayn miyaa xaq u lehayn in Soomaaliya Soomaalidu sadan mudafay wada waxa jira boqol iyo konton mikrosto oo ta shaqeynin waxna qaban kuwana waxaad arkaysa Somaliland TV, Somali Qaran TV, waxaad arkaysa Budland TV, waxaad arkaysa Somali National TV, waxaad arkaysa Hung. La la la. Ma dadkii waa wareersan isweydiinaya Soomaalidu is oo 20 million 30 million waa nahay hadaan soo soo tirino Soomaalida qurbaha joogay kuwadanka joogaa. Naam. Waxay isweydiyaan. Okay, waxaan la dilgirna shan Soomaali. Laakiin wuxuu magac Soomaali marka wallahi marka wayna la yaaban markaan leenahay wejiga Soomaali ka doodaysa arimo good arimaha good kusoo toobayna Soomaali
أنا ما دوني إنه أنت كوع عم بحنا فما تشا يدول يوسير أنت نقنو ما دوننا مصبح أنت نقنو أقسم يوسير يطلي إيران ما دون نسمع عمر أنت نقنو طلي يوسير يقسم يال أنا واحد دوننا أنت بلاتفورم عندس نو قفط بلاتفورمز فهمسني إنه واحد دوننا أنت عندنا ستون دريح إتشيلان سوماليز UK يا سومالي قلب تشوغا أو وح وقبناي كرا فعل بلدوني فعل فعل كعد أضيرو معمد سي توضن كتيمة دي يا سياسي ومشرح تنقل وضن كي يا شانت السوماليان غالي ان جنرو يا وحاد هو داما بقول كاتونا تستورينيسين أو أجر كويس كوان أكسن إنماها دنيرت السومالي دا يحبلها انت يوف كلب service why do little english to wait show just the what all of public service what american we're gonna say introduce soon imagine you're about to sit now with this player tone blood yeah mata we're gonna say introduce to the american not clear قف تي دوني انت وخ قبصدو انت تعويان تي دوني انت ودرس تسيحر مالين اوتن اسلو طالع وحنا لو state benefit while touching you soon NHS privatized. Quality affordable and NHS government were privatized. Mata fikir kan don intan fahmi sino dolada wa Somaliru wada chira. Somaliru wada udo dikora arimu hora. Somaliru ma hadad kasta o kabilum udo da o ma ha kofta. Dema wahi chirta. رمضان واحد ترتب ضد واحد ترى عقل وين ما أنت كم قالوا حياة بقى لو أدري بلا فائدة ما أنت لما كش غير واحد بلا فائدة مي مختار بسين كتاه أنا سلي أبي هو واي واحد سلي أبي واحد سويدين يا محاك فائدة تم time is money متى واحد سويدين يا محان كم مشغولين يا هاي واحد عن طن يوتيوب انا بعرف اذا سو قال الاما واحد كفايدين بل اي متى سؤال شباب نحوين ما حد دكن مد الصوماليدا دكن ولا على ضايع ان ودا دك ودا دشاي دلينير ما حد لو حقوق دودا لو راتسنيا لعق وخبي لو قبنين امك ام سكن او ان با كو جيره جيلك حقد ما كرمت كهضم هبو لو دريمي ساي انا كولمدا وهو اي ابا سو دلين او من دير لو قبطي اما كيس لو سو روي اما دد لان لو واي اما لوير لو ان كان شيخ هندي قاعد تري بحال مانتا هذه شيغي واحد ما واحد مالان في ماده بريست لو بكون 13 كي والله عرب كيل بين ادي وحنا تسميسن يو علي مدخو اخريا او ايغا مدخو ايغا اخريا وي غرانيا ما دون انت دمبلي دافا دان بين كشيري على انت وارين شفت بريستو كشيتي علي قانو عان حتى متي انت دوتون كل حاجه ما كان وا افر يتون ان مود الصوماليا اي وحي حين افر ايشنا ما كان لو متون يا افر يتون كيو هيد ما كان ان افر يتون ان مود الصوماليا ونقصتا ومحروني مارس الرسول شيء ده ما تحد للي هي إمتى يعني واحد صومالي نعينه صومالي أنت على شيء تو أحلى للي هي صومالي ده واحد وصل شتي صومالي شو كنتي هذانا ماها وأفريستي لا ما تبغى غرب بحنسي بناس تشيريني واحد تقول تين صومالي ما تقول تين عيسي الساقية هوية دارو واحد تقول تين صومالي يا ما تقول أنت تشيرين ما تقول نصلها إنه علم علم تين صومالي ما تقول صوصاري علم تين صومالي لا ما تقول صوصاري علم تين جبت ما تقول صوصاري أنا مثلاً تحلي الصومالي مثلاً تحلي علن دولد مثلاً تحلي ما مدوبلد مثلاً تحلي أنا واحد تحلي وطن مثلاً تحلي أنا واحد تحلي سنشي مثلاً الصومالي وان تحلي مثلاً علمهن مثلاً صوص على علن الصومالي اللي أمسين أنا تحلي الصومالي وين مي أنا سياسة دلو تنعمها سياسة دلو صومالي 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 وانت كذي أنا مثلاً anyway story وانت نقولنا بريستول واحد تلبط توني أفريت وانتي مريرة بريستول إنما الصومالية أول إيدي حبلة كفصلان حبشان حبلة دي هاي إنهم فليا حبلة هلا كفصلية حبلة سيكا سيلة الشيريو مكا بحان هادين عام مكاس at that time member of the youth parliament مدارة بروس تحلي بانين تدولة هاد دي ها اندريس دا ايان كوشي دين عيوف دا مكا سيلة الله هيستحافظ parliament ودودة صح بلشيرو دن دين عنا واحد شرطة بلشيرو دن يرتو دوتا مكا أفريت هون إنموت صوماليا أيالي دي وحكو سرين أفر حبودا عدانا مكا كيس تاسمك الكونسل تنورو يمطاي دولة دخوصي وعني يحلبانين تديغان كان إيريني إيو
Mayerka. Evidence you want to I am within the Nika Heist Commission to Bristol City, even as Somerset Police. Right. What can we do now? At the Imahad High Scene, then I got CCTV. Why a coffee to sell the Malahan CCTV? At the Imahan Natusa. At the Imuhi Hayan, Halakari, Halakari. Halakari. Your words against her words. Okay. Musa Laba Halal statement, Yashura. I come him sana. After you to one Halal, what come him sana after her blood. Right. After Kla Kuchire or Asiana. Right. Afforti Asian car, I don't want to need share. Case school in Talasok are they? Afforti in the mod Asian car, Afforti Tonki in the most Somalian and Tatis school in the Sok are they? Ayalidi, Afforti Tawanka in the mod Somali, who are guilty or look to my mid Castella via Tonsono. Enemy Asian car community to Luakai. Shakana Sivana Duha. Waha, Data, or they. Degan Scotland aya lacag soo urinay Kenya lawyer wala qabsaday lacagti loo uriyay inama hoori not guilty wala yiri balatay waxan hadalkani arrintan ku leeyahay case ku jireen way ku jireen oo why police to institute an amaklia inama Somali waxa la yiri 14 kii Somali hadalkiinu waa bala micnad qiimo maaha afurta hablood soma aadanka ayaa ka qiimo badan hadalkiina adeema ma jirin council team kan ku jiray cabinet meetinga oo maayay ku fadhiyay taliici police ku fadhiyay even Somerset police oo aanu fadhiyay xilbanaanka deegaanka oo fadhiyeen adeeman dooninay tanu ruux xilbanaan wana qof istan noosman ma oran kana Soomaali oo aanu host aniga maayay ku fahamsan inta maayay ku waanina adaa madawa but one fahamsan inta jirimesh institutional racism okay wax adeema jirin kaliya adeemaha jira waa la leeyahay black somalis bana waxa la doonayaa media iyo police waxa doonayaa inay portrayan image somalida intii hin dad hablaha tubsara hablihi lacag wala siiyay hablihi hablu u tamay hayn hablo magaalada ka imaaday oo magaalada degan waa hablo ka imaaday Swindon Allahu akbar way Swindon walandan uu dhawrahay waxa Bristol waxa soo socon 40 minute naam hablihi inta la keenay ayaa la keenay uliba community da eastern ee somalida degan hin waxa loo sameynaya waxa la doonayaa inta loo la Soomaalidu way waxa la arkay advantage win wal arkay Soomaalidu dad weeka digaar inta yahay digaar oo la special Soomaalidu istilaha laga dhaqaaqayo kiraay kugu dambeeyay imika laba Soomaaliya isdii doona laba inamood oo Soomaaliyo isla soo taariibay oo qurbaha isla yimaaday ayaa isku dib doona qurbaha markii maadaan dabiil newspaper la taron ka waxa ku soo qoriyaan laba Soomaaliyo oo mafia gangsters oo Kenya arutayna tusaya daqan xun markaas oo daqan koodi uu yaqaanay al shabaab iyo al Somali pirates true Somali egg mata aridina maxaad sameeyneysa aruna waxaas tusi kala saaraysa okay sir ma ku dhinaar Rabadaan en 12 ka en la xiray Soomaalida afarta kala ka baxeen afarti kala waxa Soomaali community gooda u kacay community raa u kacay lacag wala suuri lawyer la qabsaday case ki inna kara ku qabanayo wax baadiga intu ka qaato wax jeeb ku inta saa jeeb kugu qarsado wax aruna intu kula balawa lugooyo saa wareegays ama qof improfessional ah oo case ka mashaqo kulahay ma intu meel yarad wax baan furto warqad oo shahaado oo been meel lagu soo jigida lagu soo dhijiyo baa lagu leeyahay waxaan caawurta u dooda waxa dooda adiga waa taadi kala baaqsan tahay aan waxba loo qabaneyn tifiyana wala isugu yareeyaa waa laga dubalo oranta lacag la bixiyo 200 la bixiyo waa been الله تكبر آخر محاسوري والله تكبر آخر محاسوري آخر عذاب بس والله عذاب صاص ولا أخرى يا محاسوري تذكر حق ابن آدم كعرض جود أنتوا لازم أخش قينا يا أما وانقاضن أما أي قربها قربها ما هو طن كي أكفر تان فايف ستار تو مقاضن فايف ستار وعشورتي ذاك عدان تنو علين لعب تاكس بيرز أيام بحنا ولا سيا international development or community ashal or ethnic asian minority groups lita or yar awood burin yahay wadan ka dirin yihiin amayro is urursato ay kuun isku mata ta qabil ita soo ognaa oo ka daalno way matan orno mid jiraan community leaders arbal iyo social community leaders yasha matan ta halno meelahan conference yasha edin oqto hisbi to start labor party on to see edin oqto charlton house orno loo halayo arimaha bulshada soomaalida uk da waxaan aan toorno mujiraan community kaliyo function oo shaqeynaya ama waxa qabta soo saaro inta soo dunay soo saaran oo ku jira list company house kor ee oranayaan london kaliya waxa ku jira 180
community and NGOs. والله وأيام ترى. لكن تبرن آخر واحد سوريا واحد سويدينيان أدونتن في السماية عدان كي ما راح فهمين أو يولي ليف وانس ما شدي متى خلاص. والله تصدق. واحد وطلع قطبها كسمار. واحد تسيق قبل سمار ما ضاع. يا سويدينيان. Judgment Day يا آخر هذا بيسا. الله يرضي بالله الله ما نتحسب. واحد أكسا أضيف مساج تلو وصوت الكريشن تيس صاد ما شاء الله تبارك الله. لكن واحد أكسا يصير الكوميونتي أكتر الشرنيو. I'm going to go to the hotel. No evidence, word of mouth, after the after that. Mm-hmm. Because lawyer we are upset. Lawyer community li wa lag walan. And if you egg mata legal aid wa halora, aya hair ule rahinta lucy lawyer. Or legal aid tabhins state rule. Lakin the kasi community das Asian ka Pakistani dasi wha am snides lawyer maharuni publica. عروتين عدالة موسو دوديو مت private أو عن كشوب نو تونتون كنا يا نصو ساريا متى أفضل times by four هذا تنا بانك إسكريت ترتاح ما هقول دكوا رجسة ما وين سومالي أنت وحى قبسلان ما وين وين وحن وح كبرنا وعمرنا ممكن نوي مادو إمت لونتان شو شئنا ممكن نوي مادن السياسة بدن كي صعب كاي صعب جدنتاي وحل كاي رفات أقل استوى حلاقة هذا أنت هالصو دنيا لا والله لعبت انتو تقول لي تعال والله وانا سيب ضر حقيقة ما كنت رد ضع عروه هذي شيء الكوتشان با ما ضح سوله ويني تيس ماني وحب أنت عروت أنا جلس يك آخر يفوق وفعية أوضة شيء صما هلا لك وانا سيب ضر يا أيام ضر يا على الحمى يدخل نيمه وات يا بس مرة سنون سا ملها نسيب ضر أيام سماه كل مقرية مرحان صلونا صا مي دخن خير وذهب عفريل وذهب سنشيل وذهب الماء قبض الشيء قلده وقلدمي كلا أمو ألقى قلدمي كلا إن سومالي أنت بدن من دي رساء وستان أي شيء بك يسكري ستان شيء بك ويسكري ستان واحد رأي يسكري ستان باب أمو بانك بس مسير أي شيء بك ستان با أنا يرو للرادين أي فرت كوفي قي أنا حاكم سكيس أو هندي إنما سومالي كوري هذا يسوي من ذي موسى ذنب أما تلفون يلا صاح هذا قفل غطوا وراي هاو ماني هاو ماني هاو ماني هاو ماني والله هتا ذي دباترن وان وآت هنا أو ونو ونو موقتها لكن أنا لي نوت على واحد تخواني نو تلفون القلب بقرة هيا أنا لي نوت على أدن توه ترينو يونايتد متنا هاي مد أنا هاي أن دولة نادا بينين سياسة نادا بينين سودان نادا بينين وحنا نادا بينين أن هاي أون موادنين سوماليا أو قود بتشودا أو بريتشا أو الدنيا دافر مالكس تكنوكا تنولو دا تشوكتي يوروب دا تشوكتي مرايكين دا تشوكتي كندا يا دا تشوك مالكس تا تشود تا سوماليا دا تهاي إدغن سوماليا udod arimahala why internal information internal issue that came him sin external emiko qof hadisa chura somaliland chura miyu todode qof indris chura arimisa why xurudode wuxuu taaniyay isla taaniyisa isla degan qurbaha anu qurbaha mid degan anu waxaanin somalilandra qof jibuuti degan isla sotle miyu todode qof chura bosaso may mas akhyan wa maka انت فهمتين ويان عداد ديد انت هاي society اللي ماشا ديد انت هاي حروة تهاي ما شاء الله الدنيا لقفكو هاي استمشيرو يا صح الهي نابورا يانا لقطنا هاي سنوا ما شاء الله الي بنا آدم تهيدا عدي عبورين يا الشيطان راعين دي مدبا انين نتالا مطا واحن دوني الصوماليين أنت سيف عنو فهمان عريمها لا يا بس هابسن
arimaha internal ka marka waxaan taala internal arimaha imika household imika xaafadeeda waxaad haysta xaafad kale mootiritro monitoro oo miyaan caawiya may way xaafadeedii ayaa problem haysta marka charity marka waxaad inta xaafadeed ka blaabo weeyaan oo aan caawiyo xaafadeeda dadka degan somaha marka soo gacantiina bixin karo inta qof kale ayaan doonayaa caawiyo haa dowa charity hort meesha dadku biska uu kismiisay wala bas ma qoray start from that laakiin adad solatid waxa soo ay muqul laakiin kan iraho yaalo ma doonayo ma si darade tamid aniga ayaha iyo aakhirad ku taala waxaad ii sheegtaa kale erdoono ee hadii imka aad sameysan inuu jiga sameysan ilaahay ku guulee insha Allah bidil karim funding ki wan hayna waxa jirta barano oo NGO yala oo Prince Trust qorada interesta alxamdulillah adan imka qof Soomaaliya u tirin inta naxsata wuxuu lahayn abaag ka soo gashay tasiibax kawar ha hore ha متى الله يبين مرشين هلا السلام عليكم قف كاس متى قف أنت نبي نحورنا يا فكرت وكان يجي سيا ها وش زي سيا وليس يجي سيا وكل يجي سيا كار نحورنا يا proposal صقرة charity نمبر كان صوت الصا متى واحد سمين دونا إن شاء الله مرياليشن عن كهلا بريستول شيفيلد برمنغهام يا لندن مرياليا شيفيلد تبعت أد أولو سوايستس أوليبا walaah lin maalin kasta Soomaalida degan shafno wa Soomaaliya aad bulsho u weyn montan ka halay bulsho numbers la Soomaaliya degan way baran tahay safiyan nasibna wuxuu leeyin magaalada shafood intay haystaan lord mayor oo Soomaaliya oo council ku jira councilorsna way haystaan laba close Soomaaliya marka magaalada shafood magaalada Somali aad iyo aad isku dilaan daryartu Somali Somali istiliya maxaad u soo talaabay maxaad taxadaraa gang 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 waxaan doonaa inaan ku dhuleysano case sidaas oo kala ah orod FGM oros hooyada iyo inaan ka iyo hooyadaas iyo aabahaas inaan toora ay doonayaan inta wadanka geeyaan ee tooban waa been abuur hawada waxaan baan kala soo waxaan case kaas waxa doonayaan inta la tuso oo dowladda qaar wax talayay airportka la igu dambay sheegay sinaba inta ku sheena mahdi waxa uu qaar qoloyinka baxayso airportka laga celiyo oo laga hablihiina soo gudisaanba ha wiil dad barwa loo diida inta arurto wadanka geeyaan waxa loo akadee mutusmen ma aha Soomaalidu nana ma aha Soomaalidu dadka kaliya sinchi kaliya ee samayada afrika afrika dadna shadaala asia dadna shadaala middle east dadna shadaala laakiin ari waxa la doortay ma waayin ha dibtaada farabada adigoo Soomaalila waa tuu ifna waa tahay waa tii farakaaya ma haystid cid ka dambe community ka dambe ma jirto ka dambe iyo ku dooday ma haystid ma haystid waa in iyaku naftooda u shaqeynaya calooshooda u shaqeynaya inta inta caloosho la kaatay la waxa la doonaa inta dawladda la tuso oo ee European Human Rights ka dadka sawiraan ba ee magaalada ka qortaan ba ee adreesada ka qortaan ba ee telefoonada ka qortaan ba la sawirtaa markaas ay lagu soo dhejisan dadka sawu qabanaa wax kuwana ma dhexgal waxa moodayaan intaan afka garanayn xilo bixbixinayda ama ka daacato dhibaato soo daashatay ba community ka santigana ma kuwa soo caawin magac uu laga qortay adreeskaaga balaga qortay nishaan marka malaga qortay ma assalaama iyo ku dhufta waxa doonayaan inuu waxa doonayaan inta paper stone soo geliyaan ha listiga galeen ay sii gudbiyaan dadka ma fahamsana maamul baxal kasta qof sii socda qof cusub qof soo dalay oo wali rajo ka sii qaba laakin dadkan ma aha dad rajale waay haddii rajale yihiin dadka wax qabanaya isku sheegay meelaha fadhiya ee lacagta qaadanaya government-ka caruuraha Soomaaliyeed balanbalay ee meedkoodi dhamaaday dadkay ka dhinteen ay ka dhinteen xitaa waxba loo uriyo xitaa yaani xitaa wallahi oo billahi oo tallaahi inta hub maanta aan dad garanayo iyo dad inta lacag ku qaadatay been iyo baha baha iyo balaa awaal ku jirta you can imagine laakin maalinta xisaab waa maalintii waxa sawal waxa hees ba jirtaan ka helay taariikhdu hadii qoreyso qaamuuskan kuwii galay u nahay marka kuwa beenta isku sheega ololaha waxnahay
community leaders oo cadaan kan u sheegnaayo waxaan nahay dadka Soomaali u doodaa waxa laga sheekeyay dadka waa loo sheekay community leaders dadka cadaan ka badan dadka waa loo sheekay waa loo sheekay ma Soomaali waxba qaban ee lacag ku qaataan dadka ay dadaan ayaa jira oo imita la soo qoro waxan xafiista Soomaali aqal kooda ku qoranaya aqal kooda the house ay ku qoranayaan xafiis weeyaan intaasoo fundina oo soo dacsa wallahi qisada xasuus bari gabar ugu tiri waxba waxa soo saaray telefoonka gurigeeda bay ku qortay telefoonka laga qabo way ilaa intan soo saaray telefoonka soo garay allah imka soo saaray gurigi waa guriga telefoon guriga ka dhacayaa qasna way dhacay qor wallahi alcazim rabb alkaaba way dhacay hadduu kuu noqdoon lacag lacagta wax lagu helaa dariiq bay leedahay lagu helaa wallahi alcazim dariiq lagu maray leedahay laakin wallahi oo tullahi ilaa intan soo saaray telefoonku dhacay marka ma shay wajin yani waxa dareenta way khashash waxa tiri damirku oo madii kama qan damir ma jiro ha khas aleekum khas aleekum wuxuu looney damir ya dignity bila dignity bila values waxaan waxaan duliga oo duliga in duliga uga bixilaanay waxaan sawada foor markii wax barta foorkii tii wax barta wax tii wax bartay foor rabis wordcast waxa hada wala la wax maxaa dadka aduu hallo aduu aduu hallo dad baan oranayo ramadaan oo maxaa meelahan u yimin weeydo aad hallo weeydo aan ma ka hallo iyo yaanu sheegayde qof kasta way arkayaan dul miliyo cadaalad darada iyo wax yahay iyo maxaa la yeeyay iyo khalad ka maxaa ka doonayaade laag khas aleek halo salaam aleekum salaam aleekum aad baan ku salaamay walaal macaan soo dhaw magaca magacay waa kartoon walaalo saatiin aad baan u fiicanahay kartoon walaalo inaan bayla jooga aad iyo aad u qaaliya oo dhalinyara oo xaqiiqdi walaal inaan kaasi ilaahay maskaxdiisa u daayo dadku saasada u fikirayaan ma aragta waxaan ahaan lahayn dad isku kalsoon oo isjecel oo meel u socda naam oo wax qabsanaya dheh thank you wax qabsanaya dheh oo horta meeshu wax kalsooni baa horta important ah inaad isku kalsoonaatid waxa tahay iyo dadka tahay iyo qofkan ku dhigay inaad jeclaatid oo adiguna waxa wixiisa rabtaa inaad ka guratid kaagana waxa rabtaa inaad la qabid waxa sidiintiba batay marka walaal marka waxaan dhegaysanay wax badan horta communitygan wax badan buu baahay wuxuu baahay psychologyga madaxa maskaxdeena horta laga bedelo sida loo fikirayo oo salo wallahi asar bel yakin la geeyo psychology aad si fiican hay because the way in iyo wax kasta wax ma muuqtaa illa mentalityga laga bedelo carruurta anigu ma la yaabo because dadki waa weynaaba aad u buka absolutely allah ya isak allah ya isak allah ya isak dhalinyaradu ma buqta bay dhalinyaradu aqli saliim ku jira walaalo waxa horta waa geed oo kale geedku intuu toos yahay daa toosin markuu tooso kala jabada ma toosin kartid marka caruurti waxaas wax iyagu ibaaba confused ah because waalidiintiiba amba waxay ku maqan yihiin horta waxay ku maqan yihiin waxda loogu talagelin oo waxa weeyaan futurekaaga aqalkaaga ka hadal sida inaan ku sheegayay talk about yourself aqal kale a ka hadlin adigiiba adigiibu kaa gubanayaa ma marka kalaan waxaad rabtaa inaad kala soo degisid gubanaya mid kale maraabaa allah yaa cizak allah yaa cizak markaas wallaahi horta anigu dhalinyaradan kamid ahay maasha allah waxaan rabaa futureka horta waxaan ku farxi lahaa isbedel allah yaa cizak isbedelkuna anagu bunaga iman karaa idinku idinka imanaya habar macaanay idinku idinka imanaya inta caqliga nadiifa leh inankana isku xid baan qoro lambarkiisa privateka anaan kuusoo qori doonaa iminka markaad adigu iga xidhid maanu kula soo hadli doonaa waayo waxyaabaha fiican dadka fiican laysu keenaa fiican kale faa'iidaystaan waxma fahmtivery important weyaan saa wada xidhiidhaan haddii qofkii wanaagsanba qof la hor dhigo xun hor dhigo laga hor joogsamado waqtiguna wuu dhacayaa dadkeena way baaba'ayaan bulshadii soomaaliyeed ee dhalinyaradii soomaaliyeed faray ka baxayaan marka laysaba qabto sooma fiicnahabo maanidinkoo qabiil eegin qofkaasi yuu yahay eegin halkaad kasoo jeeda wallaahi baan ku dhaartay 16 sano miis fadhiya carabka ku dhiganayna weligay maan weydo qofka ku xiga qolomuha london markii la yimi oo 20 sano soo horeegtay baan maqlay intaas taas ah oo soo wad maxaa aniga iminka ii faa'iidaysaadan ogaado waxaa la ku idhaahaaba qoladii ilaahay baan ahay allahu akbar markaasay yaabaan ayaanaadad ma haysatid dad badan baan haystaa baan ku yidhi ba problemka waxa weeyaan qoladaydu ma akhiro meel ma boos bay ku siinaysaa ma waxbay kuu taraysaa ma kuu tarayso majaday ku gelinaysaa ma ku gelinayso ma lacag bay ku siinaysaa ma ku siinayso waxa kulliga refugee baan ahay waddankan anugu ma la yaabo dulqaadasho badan buu leeyahay wallaahi oo billaahi dulqaadasho badan buu leeyahay islaam kastaba
إيمي سبر ما مش بكو السعدة بغلا هذا for example for example هذا بحبان كل شيء جاية نعم last time كوان أنا وانش على دات كينا عاويو وانش على هاي أنا دات كينا عاويو ما شاء الله بقول لك هو حوي عند دات كي بس شالين وحن أركي أنا أمالي وحن أركي أنا قبل ده هو يوك هلا ينقل كرتا ما شاء الله أو أنا ونا دان أنا respect يان كوري أنا ما بقول قلنا هو إذا هو كتير ما بقول قلنا ما أقوله ما أقوله كان أي واحد يقول تلفون يبوحي أوكي بانكوري إما كقبو بانكوري two condition بانكود عاونا يا يا أنتر الله بانكود سعد بانكوري تدر الله بانكود عاونا يا بمربل كوب بين أنا وما كشيء بين ما كقريو بس آخر أنا وده آخر تبي كذا مقاطع الله يعزك هيدي بايك علوس الله يعزك ما كا واحد يقول تري أنا واحد كوري لهون يقر محمد وابشكر يبرع عليك قبصتين قبل يترجم ترى شكل هذا وضوض شكل هذا تاسو كنا سو مرتين قحتاعي مركا وان يعبي واحد سري أوكي واحد واسكتر يعني هو يو سكتيف تويسن أفكر كرنين أوكي وان عوي دواس ووقف عفما عفم واحد بتوراق حنونين بحسته يدو عادي لأن هاي كارين عسكو شباب هاد عسكو شباب وسلاس هاي وقف عادي حي الصعدة والله أمالي إلهي واحد كوي تستعرب كيجا عرب كيجا إلهي واحد كوي سواح كوي رانو ما كقرية بقف كلا دور بين كقر أكود قرب أنا أنت صح أكود قرية أنت بان كان ما كود قرية كذي صحراء يقص عطانا عارف ما بقى مركي دم بهذا كبرتي وانا كا كبرتي كذي سوق أيضا مرة سكذي سوسي ديسا إلهي بكل شيء إله بكل شيء سوق أيضا مرة سكذي سوسي ولا يقانا به وحن إري أنا واسكون حي أمالي وحن إري مركز وحن كوري هبا وان حسوسي وحن كوري هبا دقيسو إلى هاو توبت كان يا أنا قاعدة يقولنا مالتا يقولنا يقولنا ذي محاجة هنا فوق كوبحنا يقولنا إن بانكوري والله وبالله هسي هذه أسي در الله عن كودك على كوري يا وهو يدا بانقون كرتا والله شيء بانقون كرتا تدوم أربعة تابان كوري تدوم كونوا عورا مركز وحن كوري لا هاي أنت أو تكتي توبت كان هذه وحلا ذهب لعني إليك هو يدو سداس أكوار يجو سامي بيرن قنا يا كونفيس أنت أكوري ما كوري تر الله كوسع بليس وكبري عاي واي هذا من بوكس تكبر من سوري واسدي ما إلا يتوب كنا من بوكس نسد العقد ما كوسع تسمع العقد الله بلا بيبا آه. لا عك هذه كاس عطو هاي كم قرأت إلى هاي فقر بانو كودي سنة أنا عارف ما أقبل مركز إلا أنا وبنتان جوتش نويا حين وما هجاء جاي وارن تواصل مقدم ما راح أتذكر ما ضبط هذا جلوه ها كان يكود البيبي الله كرباش إلى كرباش كل سنة والله بلا عيار عيار ما اللهم نجينا يا رب اللهم نجينا يا رب قبل هذا البعض البوك أنا قبل بأن نبري يوم كنت تأخذ قرار له وحي ودي ست فهم بيقول لي أنا قر عيد يقول لي الله سهلي أور بلاده صح نينكي نين مدوبة بركة ماشاء انترفيوغة نغا قاد ادوا قاني مدام الحافظ ايريد ان بدن دقنا ها صح مركة سيقو ترف وحان كور هذا اي ترجم انا وحان كور ميالك استعودكو الدوبيه بعبا مكسيحنا وحاد ايشا وحاكو وحان كور اور كان يالي بلا ويديه بس يقول ترى ما قرنا يا متشوق هذا واحد يقول هذا ما ضد كأن المسلم كان هذا we don't know boyfriend يروح على نخمة نقارنا يروح على نقارنا وارن الماء على وش كوس جديد أبيس وتشوق لكن وانو كلا تقنوا هل كسو تشوق details كأوديب it's very easy صح لكن you don't have to say ما قرنا أيوه you can't say that ما قرنا ما بشق عين سمعشان خرت إنك ميل كصدد بتشوق أو إمك على دقة سدي خرام ما هديدو ميل والله ضد بلا ترى سواء مالي حتى واحد ترى ميل كصدك شق سدد كأوتش أسوسته الله عكوا شقاي سكوا صرت وابد إيكو إس إي بي إيه بق عشان بقول أوجني ده قفدي كي جا ولا الكيا كمي والله ناسيستين والله بالله وطلع ناسيستين والله عكوا وقت ما طوى شت لكن تأسوس نقو أدوك تأسوس ها تأسوس نقو شكل النوربي النوربي تضربني قنا النوربي أو محلني وارنت ولاش نوحت لي النوربي سوري ولا لون كان رحت لي واحد شيء تضرب النوربي استوديو بي
إلي واحد تيم هذه مقدشو هي أو تيم من مقدشو هي تد سوماليا عيا لودر يا ميتها صوبار مقدورين مستفرين يا تد برونو استدار يعني قانون نوروي عشان فاميلي فريندز تد برونو فاميلي فريندز عن صوبو خنش نوروي وايد تد تيم تقرباها وين فهمين عدان كي أنت نبي وين فهمين تد بن يو محلولي اسناب هذا انت اسنابنا هي اي اوديشن ما كان ينفع لي سنه ولا ولا الان كان دحك له وحا ونعبنت كلين ما هي وحي بري غور ولا اسكو حقنا ولا بقني هي كوميونيتي رو تايب بان هاي اسكا تشا هي اسبانيا 89 كان كارل انا ما كان سما بس كورا ده سما اوكي ها مركا الى 90 هو اسكا تدك اسكا تشا هي بسوي وش يرجع لاين ما كان بس طاحت وحا ويا شان تقولو كني با الفاميلي قالو سي سنايا ابا ما قعد شان تقولو كني با لو سينا وحا لو دولتا سينيسا ماركاسا لو ورني في سيستري قف كان نو كان هيستري ما كان لو كانو دات دانو شيكادو مريس حرور هايستا وح كاستا هايستا او شقايسان ايو ده نولوشو ده كدغتاي ودان كاس او ده ودان كي وحبا كهيسن ايا وحو وحي سو دبل سو بلان ديا ماشا ماركاسا لا هي history waa kan wax kasto lagu keenay ka warana maalay markaas ilaa anagu aan jeclaano oo ilaahay ka baqano yaa sax yahuudu maxay u goolaysatay dawas ku asa ma hayno gasaraysa dawas jecelin ka fikra bas jecelin inta tukan kan lacagtooda ma amaalay ma jecelayna tukan gaala gasho tukan ka yahuudu galaysa waanu ayno walaalka adalku ilaahay ka u dirgi laha ka war mid kale dirgi laha ha inna kuna ana kuna ka Soomaaliga inta ka tagno ayaan ka kale ayaan ka galka u tagin aan leenahay taas iyo lacagteeda qaadan qubayaan maxaa qubayda naga sanaha tii ha markii Allah ya izza wallahi been ma sheeg wax badan ba taabta been tama goorta laga baxay inta saarabeen aan sheego jazaakallah aad iyo aad ka sii wada aanin walaal oo aan markan shirarcoodu waa soo dira telefoonka may waxyaabaha siriska wax laga faa'iideeyo lagu dad badan ba damqan doono dad badan ba xitaa ku jira qaybada moogta waxaaba la socon laakin hadalku bini aadamka moogta dad buu galaa moogta ku jira xitaa ka noqon karo ma xaq garan doona bini aadamka gaamaale waa arurteeni ba halka kuwada daadsan exactly ha waa arurteeno la qof walba maanta waa dad dalin still waa still waa ilmahaagi waa ilmahaagi ka dhashay qura maaha waa ilmahaagi waa هو يا دشا ابا دالي مخا كاي كلا كلا كتشيل كو جري كاي جيفا ما تمخي كلا دوين هو يم با دشا ابا نو وا دلو وانا سومالي هي نصيبك يا قدرك نصيبك يا قدرك هلكا جاي سوماها يو وايها يو وايها دباتديس لكن ماشي لو لاو ميا أنا هو psychology بابا هنا هاي قول هو أتان أول حيو أول أتان حيو counseling بابا ده جيل لها كله عارف إيه هو يبع waa ka dayn ka dad kiba iyakood arkaysid meel caadi ah inaad arkaysid badlas ogtahayba wallahi dad xitaa islaad leey faroo tirni aanu arkay ta oo dad dhagii xitaa wax ku jira ma garanay dad walaal anuu wallahi yani wad arkaysa marka maalin hore ama ka dhex karaa maalin hore aad baan waxaan arkay west ci sheetan ka skanar waxaan waxba xanaaqin waalid weeyaan waxba ku xanaaq saddex dumar ba sheekaysanay waxaan tii meeshan la isku qurqurxiyo oo ana la soonada iyo steamki iyo dumar dumar lady taas oo kale marka way hadlayeen waxa mid baa ugu tiri khabar yaro oo way ay taqaano iyo faamiliga taqaano habar yar inaad dhaqtar tawan karnaya maxaa haddu maxaa jirka waxa sayga soo baxay ma dhaqtarad ma taab macaani adigu ha ma sha Allah dadkan doonayna wax ka baran wax ka faa'iideeyay markaas waxay ku tiri waxa sayga soo baxay bo maxaa waxaan ku yiri maruntan ba beenta ay ka hadalna qortaa saxabo haye maruntan ba beenta ka hadalna baan ku yiri waxan waxa kaas soo saare wa garanaysa aniguna waan garanaya haye ما تبين تكبرتنا مشي كعبة يوم كرنا ساعة. هي مركز. دوا استمع شاع. دوا يسكو عتيسا. مركز. جسكي ألاجيك بقى صوب حي. هي. مركز واحد كوير أنت جوني جوني أنت نوك حي أنا كوير حلو. بيجيسو. دوا يمكن استمع لست حنونا لك قاعدة. هي. سو كل صونا. هي. وقول بدن تحي. هي. كلام كاجيلا يكون سمعي. هي. ميت كلام مركز ميت كلام مال سرنا قد بيجيسا نيسا. هي. وحدني نياها. الحارها. بوجد حبلها. hablaha maarinkii hablaha madow ma la guursado markaas aan ka samaynay la qosla bisheen muhammad ayay yeeyay noqon kartay la hooyay noqon kartaa taas ku tiri inta baa ku tiri gabadhii
That's what they said. Color kaga dahabo to kanka keeps a crack at Bukuchira. The color can illa have I see what see a crack and could tell you. Allah is the color. The one of my Marsani women Marsan's cook or son. MashaAllah. And that Wahanku with you. Yeah, I'll come back with a Ferdinand. Wahanku, and then what do you put her? I think of the Melagusto, single mother, how would it be? You need her at Dunk. I like your life. Love to Magabre. فريد باتا كالتورة يا الله يعزك والله بالله ورمتا كالتورة يا دقيسو محاد كنت المكاعة سنجل مادر باوتنا عدانكم محيودين ترى عدانكم محيودين ترى نمان كيماي هيا هيا نمان or erkii the jacal or the future rabta dawada dawada chinese kuniso qoshiyo aya naf ka digateene ilaahay ka baqdan ee dhabanada ka wada cuntay haw markaas ilaahay dhaqtar batay waxan baan naga soo baxay maxaa tan aad waayni kaafariina ma ogol qofkii wax bartay wuxuu sheegay laha ma ogol islaanta im ka soo naa kugu tiri een hablaha waxa uu sheegay dhaqan yahayeen baa madowe tiibay teedi way raaciyan teedi soo saaray ci umeda عروتها حجس يعني وحوين وان هارت ترانسبلانت هارت سيرجري واو ما شاء الله تبارك الله الله براد بن كوكو بهاني مالين برامج في عن او تذكرنا صا كو داوانين صوتي صوره بين كلسونيده ادو سو غلعه ما كو فرحسان قفكو بسم الله الرحمن الرحيم ما وان كو قريت ولا هداد تقول لي انت هداد وحبرتي هكا بقن ددكي وحبرن بابا فرند جوغا بلكا ورددكي دوان كو شيل وان نيد ددكي لا ديلي ام اسلامتا صونا ولا تقت دي ميل بددكن ميل بددك ودا كانو ودا ولا ودا جوغا لا ودا يها ان سو دوفتين بيرس انا كل مالنتي انت كل يا سمعلي ما يسكو شيء عنو هتا وحنا كوش شيء عنو حكوش عنو ما كوش شيء عنو هلا سودانيات بكوش شيء عنو كبي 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 هلا هلا كوميونتي يعني هلا هلا خلاص أكون في عند عرق أنا سرعة ده هيه دخلين تي كوم محل هكو بروفيشنال جوب كي مركب مالها تكتيد مركب مالها تقول مالك است سمعلي تبلغ عايا والله أنا سيب ضرر يعني كده عادي صح؟ مالك استسمع ليد ولا قاعية؟ وار ما كان ونحي ونحذين بايقول شو مالك؟ أنا قررت ما بين الموضة واستسمع ليد وحلي موضة تتكا كلا مركا وحي يقول رهان أنا قلت شو قا دختر كشقينا يا عيال حتى استسمع ليد كحمان إسا حمان إساني مقلية عرفت هذا نوع عن رغدين الدوية أيوة إن محارها هذا القلاية وبلاستيك وحتى كتشينج كرينا يا أي حمان يا عن مقلية مركزان كورها مركز نفط القانون وايد تقول أهدي كم كورها لا كبغضة محب الكاش محب كاش يعني ما كلام بك وبعضك وعاين كلامهم بك وعاين واحد برتين ما وحي لي ما وحي لي تاني محي تاي تلو نعم أنا قن كرت قلدة قلدة كلاية وأكتاي ما مش يسكو هوس المير بهذا القلة for example عند قف وين بالقلة عند قف hospital hospital ماها playground عروض ملقو تلقي أوكي وحيمانية مالي بقول يلا بعد توقف نعم القف كي بيش يمكن ندعم كلا هيو please respect الناس يسندك الكلام معه الله بين ما تشي عروض تقيل ذي بوق مال بيلسوق قلنا كلاسوق قلنا أفريقيا لكن ما كانين
our generation which are not was that so clutch. Well, I don't know that character, like in anu sifi ana the last 24 months I am really offer sray mata network burnus me Somali generation teen hata waxa jirta Somali barano sira generation to generation to win all clara or to fit in the same ideology high star and the only solution I know problem was integration in society. I did so children. But I mentioned to know him. I didn't even tell. Let's hang on. The values of being a diaspora. Okay, don't tell me how to tell. Latin constitution to what the you could buy. Will be UK. The UK constitution is so obvious and so straightforward for anyone of any ethnicity, any background. I watch this no one career. Like in Somalia, I'm seeing him. Oh, may oh, when you may say, I will not do how mother what I'm going to Somali jam at the sub. Why? That is the mentality we're trying to get rid of, and that's the mentality that's going to keep us hostage for the next. مركا المهم مع مركا سوكرني ست هذا ست عروض بان هاي ستاد ما شاء الله تبارك الله مركا هوم وركيو أوف مركا هوم وركا اللي وح على سمعنا يوسف على كرنين وح بقى كده جيسنا يا ماي مسكحنا اللي قلت له Somali, imika Rabadaan bi kulay Rabadaan bi kulay Somali ku haday soo koon bal soo qadi af Somali ku haday wa inta kaliye yar aan ku hadlay af English taas aan yaqaan af Somali yaani it's very weird Somali nu wa I don't want to say munafiq like munafiq wa dambi weena hadu waxa aan doona Somali ku tudit himself Somali luqada lagu diiday ana adeer it's not even about No. Coffee ability to have Somali quality. I have to say, let me put another perspective. If somebody says to me, you can't speak English or Somali, hey, coffee law, or Adana, or Jinebi, your mother, what do you know? You can't speak English. I get really defensive. Absolutely. Because first of all, yeah, I can't speak that language. Maybe say to me my dialogue or my accent is not pure eloquent for English standard speaking, yeah? But like he don't say to me I can't speak English. Or I can't speak Somali. So often you chip back to Spain as I into quality half Somali. Or what can you chip say? The second thing is Dakantin Yos Afghanu Wakali.
I'm not gonna lie to you. It's a very, very powerful. Of course, that's number one. Islam, number one. Number one. You can speak any language you like. Kartune, do you believe somebody who is? والله بلا كرتونة عربي خارب حتى أنا أويا بس كأويا أفضل لوها اللي جانا ويا عربي كويه شيء الله ما نستريح حابة ما شاء الله لغة القرآن ده محدش شيء على لغة القرآن كم واحد كلا ينوها ده تقول نبى مركا حتى آخره وكل عربي الغوض هذا ليه كوار ليه صومالي لا صومالي ولا إنجليش ولا غوض إنجليش من أفكين وقالي وأنا مسيا لكن there's a place and time for it. Hey, there's a place and time. Aye, I don't come on my hair. There's a place and time for everything. Time because Somali don't matter. And that. Hey, Imika, if Somali don't come here, she'll argue Kara. Ha. لكن انت تبي دوت لما تلا تشروح هذاك السعودية على الإسلام كارون يا أف سمالي تروح هل سمالي وقت هي أمسا واحد هاي ولا لان كان بحكي له عروت هذا اللي هو لها ناس سمالي كبر بس كبر تايجو تري هذا محلها ان سمالي عروت هذا كل هذا العروت هذا حم سمالي مية قانا ما كان وحن وحن أركينا كذي إنا كذي بمعلني يمت إنا وين وإنا وين وتينيج كسب تملا تينيج كوين مركز إسمه لبا سنتس مع سكو كاني كرين كور وحن الله هو أكبر المه هذه بس داسة كي جنوا يكحد لي والله كمتونا محاوح كسوة مرق سوين بضم بضي هاي سوى الله بلا نفس قوة دواقة قفك ضاعة المهدي بس داسة كو يقول لي يا ضمالة because they were mixed race مقارنسا ما هذا فول سومالي واسكو دحجر مركا إليس كو يقول excuse بهايستان but what is excuse for your child وحن كو يعانو انتا والله كو يقول مالها انتا سومالي وما كو قرني وحالي راها انجريس كو حالي راها don't throw stones when you live in a glass house صاحب هسكو جميعون قولي يا أخرى انو كاكو جميع دون موقيت صح فريد بعد كالتول هل كاكو وضمان كولي هاو جوجين غير نيجاتيف هاو جوجين taana ga gun adiga ana barnaamij kale gaara tv ga wan ka baqay waxa ay maqashiin dadkeena baynu ka dhaadhicinay inta qalbiga wanaagsan inta rabtana wax maqashay xanuunadaas aan ku daweynayna walaal dawooyinka la isku cadeeyay waxa beerka u dhaadhacay kaliyahaana illa inta aad noosh adigu awareness-kaaga bixiyo si haw joojin soo qof qof wajiga isku cadeeyay saday soo lama ogala labada dhan baa soo dhacay dam adiga la wadaa ka dhintay marka qofka kalarkiisa qaaday isaga uu soo noqotaa wajigaaga iyo kalarkaaga deewaka marka difaaca marka dumar ka isaga sheeg walaalo dadka dhiiqa dhiiqo حول ولا قوة إلا بالله. يا عروتين أبغى ما هستهو ينا هو ياك تجلسنا. هو يدو إمبارت ما قلت the pillar of the house. The pillar of the house. هو the backbone of every household. آه والله بالله. وأنا إذا سكون رئيس صحتة عنا ولا شيء إذا كون رئيس أمريكا صباح ذي كذا بدنا بقى ذاك الصحتة صباح ذي والله قراء أنا ونفتو ذي بقى حتى فور دقان إسكون صار دقائق يوم عروتين إسكون جن نفتو هذا لوك أفتر يسأل فيرس هذا أقول نور موقته والليدر كيف تعاوى موقته وأنا أدو ما كرادو. أنت السياسة حتى صباح ذي وحياة بس نوال. ما علي. I don't know if I'm wrong or right. صح. But وحنا أركورت أبسوان وحنا قف إسكا observation. أبسوان لما عفانو حلو قرا observation. أما ما قرني ولا كلمة ده حلو قرا أبسوان لما. بس كي سوق قرا observation.
waxaan arkay inay very strong tahay masha Allah wa hooyo adag I agree about this. Because arurteni sidan usokorni from the young age yeah hooyay ku socota arurti ma oranayno in real life ka lagu socdo ma loo sheegayo 120 pound trainers ba loo soo ibinaya oo ma loo sheegayo hooyay intaasan haysana reality ka arurimu reality ka boo naam celebrity gas ku soconaya raba 150 pound t-shirt marka easy life marka lagu soo koriyo reality ga ma garanaya sax yeah hooyadu ma u sheegayso aba halkaas uu ku maqan yahay wax kasta waa la qarinaya just waxa weeyaan waa plaster work waxa weeyaan meel biyo ka soo daadnayo plaster waa ku xirxiraysa biyo marun buu soo bixi sax marka waxaan arkay dadka kale way u sheegay xaruurtooda no means no you want to work work nothing is handed out ma kanasa waxba ma qaata afka ma loo gelgelin looma gelgelin sax anagu waa too much fun noqonay intaas leedahay meelaha ayuu soo dowrsanin amba meelaha ilmahayga lagu arkay waxaan ka dhignay over the top marka reality-gii iyo life-gii runtaa ma la qabsanayo by the time teenage ay yihiin that's why ay crank ka gelayaan easy money halka ay gelayaan easy money because he has to train a ski marka ka xumaadaan mid kale inuu saysto 120 ah easy صح هو فهمي ما كان انا فهمي هذا وار خويري وحا سداس if I can I have to help her ليه تمن جرو حي كوران قالدو اورد سو شقه كبا غور بايو غور وار استبر استبر you have to pay rent استبر ها استبر وي انكونا لباتن جيركا صارت لا سي قلنا راي سيحو ما لا دا وسو انا كدا انا كبا هردي كي وانا هردي انا وما شقه تغير اسك دهاي ودا وسو حداه وسو حداه يا problem كو هكاس ويا ايون ايج ايا لبرا انتو نقرو a working class young person from who year you are 16 you are old enough to add him to this school 16 years old I cruise the national insurance number why we don't yan enter to san enter to fanati at working class and mustahara at perform she see into the quoted working class so I don't know yan hoyo may stuff for so tan ku sheegay oo soo walnaa taqan cili soo wadan tii geeyay oh may waxa oranayaan maxa waxa oranay because kiradi marabaan in shaqo inay inay bixiso weeyaan inay sa waxaan ku jiraa kirada adar u sheegtan kansalka ilmahan waa minor he's a full time education part time job waa loo ogol yahay ma garanaysaa abaqanina adar runta u sheegtan intaas u qaata waxa laga goynayo ma jirto yeah but the problem waxa weeyaan bent marka sheegtid you have to cover up another line and another line ana xaqiiqda dadada in aan yeah الحمد لله كرتونا ادي اد بنكون قوم هذا علينا يا ولا رب معنا صد برامج كي قلسوا قيب قشي ان شاء الله تعالى ونسالك دون ان ذا فيوتشر هل كان كود بنكورنا يا ولا واحد تعيش السماء عندنا هوتوش ان شاء الله تعالى كي واحد عاونك ولا رب صدقت لها درتي كعاولها كعاشيز ان تتكاغ صوماليد ما كعاتو سوى تدان جعلها هاني وصوماليا ثانك يو الله يعزك وحي بورتنا ناس جعلانا هرتا قصب والعالم جزاك الله خير أد بيت كرتونا ما سنت ولا شي معانا جزاك الله خير عليكم وياك حبيت مع ألف سلامة والله إني روح قبل روح مذكره very dedicated قف مركو حفاهم سيوا أرقي هاي دفن أوبا هنا هي ويا دنعا عافمات كإنجيو محروني دنعا إنجيو عافمات كإلا طليا
danyarta Soomaalida doonaya inta health care fidan atin noqoto nurses atin noqoto doctors that the sky is the limit and every opportunity walu dul yahay qof in Soomaalida way jirta why what for example the background yashin kale ye community yashin kale scream at them okay in ero or Asian doonaya inta noqoto doctor or mechanic waxa loo doodona in family to friends or the mahruni or path ka somaray or career ka qatay yeah anu la sida soo tlaanu baahanahay mata wixii jiri doonta inanta cartoon one that kan u baahanahay marax mustahra marax banaan mahruni fufuqon niyad wanaagsan ilmi rabadan ma sha Allah tabarakallah rabadan ba ka sheegi saawla ku wala xaqiiqda iyo dinaca haweenka caafimaadka dumarka insha Allah intay ka qayb gasho aw bar sala soo qosmo taqaan waxan dadka soo jiidne sidee dadka soo qosmo waxa aan mad baranna meemaan waa istafaysi the first time waxa waxtu ma marka waxaan doonayaa kale in Radwan arintaas uu wato insha Allah taala in rabnaa in la qabano in la qabano walaalayaal si mugd marba waxba la tijaabiyo cusub in dhalaantan aan dambnahayo inuu dhageyno waxaan doonaa iska maqleeniyo dad aan waxba garanayn ka daba carareyno waxa fiican dhalinyarada wax barata in dhal la siiyo chance kala siiyo platform laga soo baxo platform wax loo baahan yahay platform wax loo baahan yahay imita qof wariye ah madoo doonaya qof Facebook taa hal bal macni ka hal waxaan doonaya qof amalkiisa la xaqiiqda taasha runta taasha bulshada si shanta bulsho Soomaaliyeed u sinan cadaalad iyo maxalniye sinana marka sida soo tlaan u doonayna platform marka la hadlayo waxaan doonayna dadkii cilmi iyo experience u lahayn sax inta dib u fariistan wax kale ku mashquulan ayaan la u ruux baneed waxaan doonayna the reason why I'm not client and caps on TV so you start Facebook you tell us life no shame to sold law 2008 December on semester because we had caps sora waxna maaha waxan caps sora xumaantan baran intan ku mashquul laha ana xin laha waxan ku mashquul laha wax ani dan ya ayayda faida in qonaysa time to know your time raqof de barashayo time hayun basoga ba time ka qiyaar marka time ka qofka duu xitaayo wax sabti loo kala hada waan jecel intan soo glo aan umada wax positive aan u sheego laakiin Facebook oo taa inta balan waan ebyahay waay waxa ku balan dadkii xuma waxa ku balan dadkii platform ku soo fariisanaya umadii wax been u sheediyo umadii ka iibinaya xawni wax qabyaalada oo kala qaybsanaana oo umadii xumaan u ka iibinay negative thoughts iyo ideas umadii u iibinaya ayaa ku balan marka Facebook 2008 dadku la yaabo 2008 dad sameystay inta nu soo jaalin wada shaqo Soomaaliyeed bari guys marka waxan la yaaba kale and didn't yahay because wa Facebook adat soo gelisid umada u faafi wax cilmi iyo faa'iido umada u noqonaysan insha Allah wa way after maalinta aakhira uu hadli doonaa uu qorayaana wax waa la qorayaa waay maraayti waa dinac kasta ka taagan oo ku artist wax kasta afkaar iyo indhaha aad 280 marka insha Allah wax wanaagsan oo faa'iido aakhira ku noqonaysana samee okay waxa tiri haddaad imanka arinta Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku guuleysiyo ha dadka afka loo turjumo haddii noqoto xadal marka waxa samayn doonaa waxaan la heshiin doonaa oo aan la xiriir doonaa xiriir la wanaagsan imi kana haysana imi ka NHS oo kale lixdi blood waxaan kulmaynaa director of national health service din caafimaadka Soomaalida qof caafimaad Soomaaliya oo UK dirin oo maxalliyay dinac kasta ka soo muuqatay maade waxa samaha wax aan ku qorina paper westina tuunu yahay qof maxalliyay Soomaaliya oo reer konfora waqaraha ma jirto option oo tan ku haarno marka waxaan kaliya muhiimadu ah intan ku qorno qof Soomaali ayaan u doodayna marka lixdi blood director ka agaasimaha guud ee National Health Service ka ayaan la doodayna qofka iyo qofkaasi waay muxuu waiting list ugu jiraa muddo lix bilood cancer treatment waay muxuu qofkaasi ugu jiraa kidney transplant waxaasoo kale ma jiraan dad Soomaali u sameeya dhinaca cadaaladana waan doonnaa dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo xaqdalo u haya intan ku xino looyaryaal powerful ah
ولا دكا كليها ضد بدن ودل عم نروح لو كلوتاي ضل عقب لو أورونا يا ضد عم سنبشر يقول عقب لو أورونا كليها كشرة أو لصفة يوفر بدن ودل دوينك بحنا والله وحتى عدنا يرى شرتي حتى والله لا يسوى شيء يمكن أنا بلا يسوى شيء حتى 26 years old واسنا كليها لصفة نصيب درد دون كده عادي سو الشقيه صدح لي وعشرة مرة بلا وصفة يا ضد كاسولنا صارح يوقف فيها وحدونا ضد برن أو waxaan doonaa dad badan oo tartan oo kala in intii walaashii tartanay ma ayaan doonaa oo cilmi ku leh caafimaadka oo doctor professions ah intee tv loo kala ka hadlaan barnaamij advice session drop in sessions intee qabtaan ayaan doonaa waxaan doonaynaa dhinaca caafimaadka ayaan doonaa inta culays badan saano wuliba community cohesion wax la oro integration community la ma doonaynaa integration qabiil community Soomaalidu waxa uu yaqaanaan hatta stay subject sta talkaas waxa ku jiray dubi talka waxa ku jiray ku shiraya talwa wixii midira xada dambe I'm pretty Somali. But where's your hometown originally? I said, originally, Y1P, and this is a culture, right? Mian ku sobaraya, mian ku genia, tiri mian ku uchara, entan jibuti, isora'ni, may, mian tiri isora'n sa sahadisa, may, makam ma'ay, may, tafaydisa, makam suya qasana, oran, waha taru, waha tlak uchira, mana Somali, mati mankira, haa, abtiyashwa, yamani, lakin maha, كليد وحاس فكرة تضرب الصومالي السياسة كل وجه فكرة وجهة صح نعم لكن مهما ها أنت خوفك يا أوفا في سيد ماشة كلمة طيب واحد أوفا في سا كوميونتي لا كل نوع شيء إندريس أدت هاي برمنغهام وحتى هاي صومالي كوميونتي برمنغهام كل نوع أدت هاي صومالي لندن كل نوع حتى هاي صومالي ويست لندن واحد شيء كوميونتيال أنكو خصلة لورا أو كوميونتيال شيء تان أو العقبر تقطع فندن دولة إندريس تا ويست لندن صومالي كوميونتي حاد كفايدة سين. Somalia North London community حاد كفايدة سين. West London Somaliland community. West London يا Somaliland حدى إسكو إيمان. Somal واحد فهمه Somaliland يا West London ما حا إسكو كناي. من ما حا East Africa من ما حا London Greater London. Straight into. والله إن شاء الله مدي نو. هنولات. مهتا ومدينو كلمتك ما بجعل وحي وايين هكاميال وناكسن او دا عادا او انت دركة او شايقة او داريشن في عان امدو هكاميال ماها واحك لنا ماها و داكي ان او سعبتو ميني ان اميني ايا محلوني اي ستا بهاند يو كلاقي قيب سنان ايو نو دانايستي مهتا إن شاء الله ولا ليال بشرة الصوماليات قربها كنول توي ودن كنولنا آدان وسلامية وانكو فرحة هرمتها جبوتي سميسو وانكو فرحة هرمتها سمالان سميسو هرمتها الصومالية سميسو هرمتها ترينك شاد سميو هرمتها لكن دي أنو ميهي قف دقن ماشاز متها عريمهي دي انترنال كي عريمهي سنتان عاويو تك الصومالي راح قربها كنول قف اندريس تا انا اكي كرا او مدلق ليو عوانايا او محلوني او عوشو هايستو وحيلامي همسن مد صوماليا صوماليا جوري مد صوماليا لان جوري مد جبوتي جورا دي تي حدن الى جورا واي تاسا دي ماان تقود عسا بريتون ناني رو داسا وار مكاوانات كي كودوا ما عدك تيدواتنا ساق عانت كلا كوتا دي صوماها مكاوحي سيوك الهوريان بلوك الاقام ان شاء الله انجورنا ناساس دونو جولاي waxay ka doodi doontaa ee links baran la sameyn doontaa association baran la haysan doontaa partnership dhinac kasta haddana ku bashara dhinaca imika halo salaam alaykum wa alaykum salaam walaal magacayga sahra la yiraahdaa haye walaal waxaan daawanayay hadda barnaamijka gadaal baan kasoo gaaray walaal salaam ayaa dii wiilka meesha fadhiya hada joogtaa sahra rabadaan
walaal waxaan ka soo wacdamayaa magaalada UK ee kamid ah. Okay. Marka waxa rabay inaan ku weydiiyo Rabadaan ma wuxuu shaqeeyaa community? May. May. Hal NGO na asaasna walaal insha Allah July. It's going to be like a civil society, which is it's been researched by Charlton House, been researched by African Institution, Overseas Development, UK. We just recently been granted the funds to open offices in nationwide Birmingham, Sheffield, Bristol, London. July will be opening our first 4 or 5 different offices, branches. An NGO that's basically helping in terms of Somali's affairs in the diaspora world, especially UK, in terms of education, in terms of healthcare, in terms of justice, in the crime prostitution service, in terms of they also integrated in society with social mobility, gender inequality, inshallah, mutah. Inshallah, July. We just recently been granted, so we're working with people like Amal, Kayse to network in order to give out a lot of awareness about what the NGO will be doing. It'll be led by the Somali youth. It's about 32 of us, but it will be for the Somali people, but led by the Somali youth people, inshallah. And it's not going to be money and taqa, I don't know, taqa for membership to help them. It's going to be straight on funded by UK. And the Department for Work and Pension, Department for Education, and also Department for the Treasury. Makan inshallah, it's going to be a very big NGO that's going to be one that's not been established before. Like, Baba, I'm tired. What are I'm not sure if you're a good person. Lambarkiisana qofkii doonay waan siin karaa oo soo wici karaa Rabadaan. Transplant coordinator بانقضي. ما شاء الله. مركب عارف كل كسمين شري. محلي ربع إيش يعني بيش إنه وحى أفر بأحيان. هيه. هل بقى حري سدكر كلية لوجلية. نعم. صارت محيا لي أن مركب عارف بيش إنه نفعل كود أبس وح عارف جريسو مالي ده. هرت تبيانش وحين كل ده وارد ما تشيني الله على قفكا أنا كنا ما ندون فمالها دهنا همج إحنا إنا ندون هطو قفكا علشان أنت بناشا إنا ندونر نقطة دو سكريج سكريج أس الدونر هيه ده هدو توحقه بقى عن سقفكا كل ده أسيسي صح هيه أمريكا إس ويلي هاد قفكا بين صومالي بس أوح على قف ما تكي ساعة واي بس أنا كم ما بتشقلين بروح على كل على قلب حياة بروح على أورجانا ده إذا مرة بمسح لي حي أبو مصحيح هذا مصحيح لهذا أنا بعد وان صحيح أنا بعد وان صحيح برا وان صحيح بعدنا حمل صدوة وحقول بعام بان وحي قضي إذن قد بيان خاطبة تذكر صومالي وإنت بدو يديدان بقى ها صومالي أنا كبنا هون ديدنا بكس ما وحا وعي قلس ما تشيرو الله شغطت كل يرحبه الله أرنى هذا حاجة عجيب أوين السؤال أبا هنا إنان تنسل الله فلا يحطنا يان أبا هنا تلفون كاو لكني مو صوب بحين سحراي أو مصابحين يعني. آه برايف دوا تقصى وعد لكن مشكلة ما أنت تحدد بتقصى عن لكن وضح شيء كذا ما كان واحد تري هي محد ودي. ضد كان مركب واحد أدوار. أوارنس كان. ما تبي أنا سأبصر بشر ده ستيغما راندي ضد كوا كأبصدان. إن الدونر نقطة ما كذا تقصى مالي قال ليش تروح على الجليا مش قدم بس. أو شكرا يجهر سأو يجهر سان مغرشة كذا فارق والله هرتب قف برتاي قف حيقان وحنا لقى فائدة إمك أرنت أنا ديش أكتر وواحد ما كان صوم هذا الكليها اللوجو ويا لونج لستيك اللوجو اللي صومها بقدر كل ما مركب يكون جديد صومها هناي هذا وحده عام ده دون تجرى صومها and part of كليها أما بيركا صح ويدي ده المركب
oo loogeero ibla oo laba weydiin bal wala baaray waxa ku dhinteen halka laga furay hadana waa loo tolay maxay koogina kali iyo beerki ku jiro walaa awan ban awan ban kiidinta wala qara wala baara marka hadda saddex deeshin afar bi ahaayeen saddex bakliye loo galiyay qaybtan ka shaqeynayay in saddex bakliye loo galiyeen waxa ahayd national waxa ka dhignay national in loo raadiyo kaliya intii magaaladeena kaliya lagu dhaqan lahaad haye so sidaas daraadeed balagu helay marka waxa ka wadaa qof anaka hadii ma arkinino marka aniga transplant coordinator ka noqonayo waa laga cabsiyo waxa lagu yiri ha isku galin isku galin hadaa isku gashid meesha waa too much paperwork waa too much stress isku aadin laakiin waan iska galay I'm going to go to the coordinator. مكو اسكفي عن تهاي هتا صومالين هاي انا اسوأ دي قالينو مكو ويل كان ايه هتا دي برمانش كأي ودان هتا دي بسك حتى لو وعد كليو ها وانو عصال قوباني وكوباني ربعوش بحبلا ربعنا Because it's much more better coming from Emika Kalsoni wad lahana samaka advice ya awareness at the session kaalasa afmad ka kulshada iyo maxaanu waxad xor u leenahay waxad xor u leheen in terms of the healthcare system in the UK marka marka la haysno walaashayno cloaka halaysa oo dumar haween oo sheenisa waa kalsooni weyn marka la haynay marka waayo qofkiina uu ka shaqeeyo waa professional ta at the same time waqti fiican bal wada fiican ma sha Allah marka sahara lambarkaaga ii soo dir billa calay text message ama igu soo celiyo lambarkaaga ii soo baxa walaal khayr Allah ku siiyo waa dadka u baahanaatay walaalo ان شاء الله الهي ناكو بركه ولا جزاك الف خير ولا المعانه بقول لكم بقول هي الهي يسوق التكسس ولا هي ولا سهر وسهر يسوق قرطاس هي ولا شيء وادغارك ددك فيعن صبحها هراغين هراغين لكن دكي وناكسنا دك وناكسين دد حموم جيران والله من بان ما فهمش لكن دك دك علم يرا يا دي اكس إلهي وهي بد بحياة الله إلهي وهي بد بحين تنقطك نحسته إلهي وهي نقط هي بد بحين تنقطت موادن أو شعبة إلهي وهي بد بحياة أنت تقف استشقى عشور استب حياة نقطت إلهي وقت لبحياة نسيبك نسيبك لا بحياة كسي تكي إلهي نسيب سيء أنت رح صبر كان هلا السلام عليكم هلا السلام عليكم أهلا وسهلا بني أول مقعة وانا روح لي ده ذا انا روح لي ده عبد الرشيد هي عبد الرشيد هو نيكا كوك فدين ادون سلام يا هي سلام تقول شنو ولا اسكو مجالا معين بريستول هو يرى ما كيف يمكن بس ساعة تقول سلام يا صح عبد الرشيد وانكم مغلي ولا لا ها ان وروح الدول يا ودير رمضان دوك سوالات رمضان والله كل سلامة والله الخير خير أنا كوبي أنت كو كان سي هذا والله يس go ahead ونيو وحن أسمينا سا أشين إن أنا كا أون كريو وحن سمي أور لي له ببر وحي اللي براي okay وحن سكوس أور لي دان يرو نويجنا كبر كيرو بوا okay صح ما شاء الله كثير ينيرستا اوكي ما قلتي ها مركا صحيه يلا الا تجسن كريدين وهم في ناس الصوماليا اوكي محمد سمينا شغلين تبرعه اوكي باردينا قال ددكا واخا نغ جيره دخاتي فنغ جيره ها واخا نغ جيره انجينيرو واخا نغ جيره طار نيرسا صح مركا قال خود حي ان لا جوغان ابريستول اوكي ما قلتي صح
so marka I think I don't know if you qualify or so for Tinkara. Huh. That I should have done in the Kuchira and the Uruk Egan or portray counterterrorism and or portray security. Okay. Or portray just come here and a crime can you tell us a Kuchira, Lola Halo Walid Cook, so what's the gun? Let me know. Healthcare assistant or as a nurse or as a consultant GP. We have some donan partnership yashan kuchu node company yashan. Adenokoto afmaka, adenokoto haloni education kakali dona, for example, you dina adalida. But a solicitor yal brun wa chi dona firm yas different solicitor firms that we're being partnership with or kofki law sobertai. Udinin kariya qof awanaya oo cabanaa udinin kariya one of our partnership law firms yeah marka qofki waxa soo bartay wan u baahanahay oo suru de partnership an la sameeyo oo isuluna dadkiisa u cilmiisa u la caawiyo waayo qofki Soomaalida aanu kalsooni wana lahan intuu ideeyo law firm fiican it's basically network talkland qof Somalia or awan aw immigrant haysta deportation case or mustafrinyo qof Somalia clear adu u geeyo one of the best solicitor firms that were in partnership with the NGO will be in partnership with kasoni wu qof fasatula hanaya way walaalki wa istudin istudaqan mata qofki wuxuu inta niyad jab laha oo suuudu wax kasta u tiri laha waxa jirta dibaatada inta baran tay mata crown prostitution service store wa qof Soomaaliya ayay akan oo tiridi maxkamada taagan way ka faa'iideystaan chance instantly yeah mata waxaan doonaynaa insha Allah intan dadkaas Brad Bristol oo dhuxri doonta Bristol magaalada ida aan ku soo karay aan ku faraxsanahay insha Allah maxaloonayay insha Allah walaal number 10 aan qorin doonaa ilaahay ku sharafo intan la soo harshay Bristol waxaan la joogaa Soomaali dentist baan la joogaa mootay ka hablo Soomaali oo dentist baan la Bristol Bristol waxa baaqleba joogaa xitaa magaalada ha marka waan soo ururinaa insha Allah walaal insha Allah insha Allah waxaan lagu qaadatay ila tixgelin ururinaa soo imka xogaa baan nahay magaran saa insha Allah insha Allah Allah yeeciisa ha Allah yeeciisa ama aad baan ku salaamayde aad baan iskuulada waxaan ahayna galabta iskuulada saay aad baan ku salaamayaa adiga xafadada Allah yeeciisa Allah yeeciisa naadeero thank you walaal ma sabti dowl baska garanay aadna lagu garana lay garay insha Allah jazaakallahu khair walaal shukran xabiib Allah Allah yakhayyo shukran nabadiina walaal Very lucky. Haloni in around July, the end of July, or maybe halfway July, inshallah. We're just now waiting for him to fund the Hoshio stream with Alhamdulillah, we've been approved. We're just now waiting to finalize each office in all five different cities in the UK. And it's going to be people that's going to be working, part time, or professions, or community, Hello, salaam alaikum. Hello, salaam alaikum. Aad baan ku salaamay walaalo.
هاي إسكورما خير وراشي قالون في عاني مقعا أنا قو صفيا الله يرادا هكا جوكتا صفيا واحد شوغا ميلتن كين صلاو أهد بنكو سودوني والا على هاي ما أنتو حيلة شوغا رمضان بيلة شوغا ميلتن كينز is one of the cities ما غالي عاشن دوني انتان كالله ويان حتى ميلتن كينز عن دوني انتان عاونا والا يش سودو والا محا صمالي با هاي thank you very much ما حد قلق هاي بقامة المنتو والا walaal ee barnaamij xodan ma daawana inta dambe daawana iyo ka hadlaysan oo ina ka hadlayay healthcare professionals iyo waxaas madiga sheegi kartaa waan si baxaynaa gabeer laakiin wuxuu Ramadaan baa wuxuu bilaabaya in joobo bilaabaya dhibaatooyinka dhalinyarada badan ee Soomaaliya ku meel ku dhibaataysan wadanka UK waaxigeeda gobolada maxay tahay marka wuxuu sameynayaa in jooga soo sameynayaa dad professional oo kala shaqeeyo doonaya oo wadanka UK jooga isagu waa reer Bristol marka dhaqtarro loo baahan yahay loo yara loo yani dhalinyaro aqoon leh ma aha dadkan imika iska furtay meel kasta dadkii caawinaya qabiil ku caawinay ay waxba u tarin dadkeena dhibanayaan somaha ee ma aha dhibaato Soomaali soo noqon oo Soomaalidu argagixiso loo aqoon la wada nacay marka waxaan doonaynaa please click shaqada ay hargeysay oo ku qoslo wallahi dalkaas marka waxaan doonaynaa walaalayaal inaan waxa soo dhan uga soo jeesano meel aan ka baxna arintaas inu dhalinyarada wax bartay oo weliba kan ka mid yahay qaar farabadan oo kala soo baxay caawa iyo qaar kale oo farabadan oo qarsoonba inay ku soo biiraan dhulkiisa adna kala iyo gaasi insha Allah sorry. Okay, that's a really good thing. Well, ilahay khaira kusiyo. It's a really good thing that you're doing because we need it. Wanubahanahay wa very important. Very. Waxaan doonaynaa insha Allah. The problem with the Somali generation, the Somali youth generation in the UK is that there's no social community cohesion, there's no integration in society, there is no understanding of the British values and they off at that time wadin, yeah? Waxa loo gelay inta noqotid doctor, nurse, lawyer, solicitor, a football player. Waxaan u baahanahay Somali role models, professions that can actually take the platform and the lead for the younger generation. I don't know what year or image was so but on a year GCSE high school that's exactly right because what have we sorry and queer because what have problem okay ma dola alo and teenagers ka and let's say for example aniga hooyaday jaamacad may tagin aday jaamacad ma we ska yara dhigtay laakin ano yar ska dhigtay so I didn't have much support when I was growing up let's say for example hatan doni I didn't know subjects. What to do in order to become what they want to become. Absolutely. So they just take some random subjects and then they haven't got the qualification at university level to do what they want to do. Like I have a cough queen or you have a cough able or clever or busy guy kara. Like in because they haven't got the support and they haven't got the direction. So they end up not knowing. In Somalia, that is so cool. It's like you have to put down deposit for so much money. Exactly. When I just finished secondary school and really sixth form, I really wanted a part-time job. So in a Somalia or Keshkaya and a chest, I'm only a porter car. I am only one Somali man. Did you want to today? But Nama has been a reporter. Can you take me there? Or application? Can you show today how I can even apply? Or the recruitment center? No, you have to have 6 years experience. You need to have X, Y, Z. Exactly. It's so. Yeah, that's the website you need to apply. Exactly. It's a very sad society. It's really sad, but
Imika, the sun is about to rise, Walau. Of course. There's a lot of us that can do a lot of change, yeah? There's a lot of people. Aniga horta waan ku caawin karaa inta ku caawin karayo. Aniga waxaan ka shaqeeyaa walaalo dhaqtar baan ka shaqeeyaa. Waxaan ahay specialist. You're healthcare. You're part of the healthcare team. Somehow. I'm a specialist sonographer. I'm a there's a lot of people that I can help you with. There's a good friend of mine. She works in HR. She's an HR consultant. She can help people. Inshallah, what I'm doing now, Walal, inshallah, like I said to you, if there's a team of 32 of us. In all five cities, I'm covering on a hafiz, led by local people that are professionals. We want them to do well. We're able, we struggled and struggled, and got ourselves on this platform. So that can kalea wayan so kitten, so in the next 20 years, Somali people can be respected. So many people can be people who have wealth, who people go to for advice. Absolutely. I believe in that ideology, and I believe in that same thought and idea you have. But nobody is incapable of doing anything. No, I believe. I believe. If they have the right support, where's the main car? I believe. Discrimination now what have buriya chichibiya knowledge. Ha, that's very true, Walalo. It's a good thing because what happened
انكغير الصور ده كله صور just one point and أنا كنت شقدا كشقي يومي كوحن أرجنا and a lot of and babies here you know واحد ثمن أف سومالي جاي يكو يرى أتاك no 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 you can't speak as much as you can واحد أنتوا كوا سومالي إنجليش عربي واحد أنتوا كوا هذا ضد كتب الحوار ضد واحد فهم أي واحد قرني اللغة دول عليه سو حنا رجنا إن ماركيتو ماركا أور ياشتان ونص ماينه نص كانكا وحن إن in the past two years وحن there's a higher prevalence يعني I don't know how to say prevalence in of Somali there's a higher I'm not aware of Somali كم قرن كتاب شان هاي prevalence وحويا ماركي وحس عادو دعم like a lot of time ودعم هاي وحن ماركي وحن رجنا إن a lot of دمر أو بيبيال أو كده أي spina bifida إن حنون غير عادو هاي سبينا بيفيدا وحويان مركو دبر كافرني هاي. والمو خبتو كدا. ما ها مركو دشتو و سبينال كورد كيسو تبدي يعلو ونخدو and disabled from حاجة هوسة. هي صح. وعاد قف عادي وياهم لكن disabled ونقول يا حاجة هوسة because nerves كي بانش قينين because and spinal cord كي بدبت يلا and حاجة هوسة بيرفرم حاجة بري ذا ماشة كسرعيسة ها صح أي يرفرم ها نعم تبدأتنا كذي هاي استي مش قينة يو and وحصلنا مش قينة يو لكن نعم. وحنقول قرق قف عادية عذر كسنا of course عذر كستا إلى هاي بعكنا إلى هاي نوح وأوضين وكقاب قفك is normal تاس وأنا مسلمة هاي مسلمة أنا هاي لكن the انتظرت عريسيد مركض and mark before you get pregnant is very important people don't know that واحد ترى انتوين and genetically engineered لقو سمي بريها because it's not organic a lot of things waxa lagu sameeyaa chemicals balagu sameeyaa dabadeedna ma helaysid nutrition card ka helaysid cuntada aad dabadeedna marka uu reality badki ayaa uskaga because waxa fit kareysa jirkaaga wax uskaga way on nutrients line sah hatta spina bifida wa wax la yaqaan is higher in the European countries than it is in Africa haye and the reason for is because Africa waxa jirta cuntadii waa organic food naam ma fahamti so and marku beed ka sameysmo inantu u riyaanato beedki ayaa hasn't got all the nice nutrients ma haysto صح بيبي كوكو نقضو بيبي في عن نعم إلا هيدا ومحو كدن كارو بيبي في عن anybody I know that لكن scientifically هاتي لا أغو so وحا الأركية a lot of babies in the last two years مركا وحا ندوني نددك ندقيسانا يان إنا نوش أغو هاداد and كوشر سيد family is important إنا منتو في عن انتد vegetables أو mixed diet not just بريس يو هيلي because ما عمتك سباك ما ديدي قدد بريس ما ديدي بخ yeah so it's really important in it waxa samayaan laba wax un banana ku su'aal baan ku weydiinayaa haba safiyay in hygiene baa ku xidhan taasina moogtay nadaafada intada bacaa lagu cunaa ka waran dadka markay cunto cunayaan bac ku shubaa way dhacdaa hayaan sidee day yani cuntay cunayaan bac bay ku shubayaan bac madow lagu sidee cuntada bacdi ku wada shubaan inay ku cunayaan taa ka waran Somali somali that's disgusting you can't do that because we have a cup here and I'm sure the case so has cancer but dad ka ku dhaca thank you so ay galan ku weydiin ku saabsan waxyaabaha wax lagu diirsaday kuma ay kamid tahay microwave ku cuntada lagu diirsado ha it's true microwave radiation arurte ama christmas ta wax loo yaqaan ciid masiixa waxaada microwave ku keenay waan ka diida ha ma garatay it's true inkasto gurigeega yaalo habo abuuyaal wallahi abuuyaal warun because radiation boy isticmaala anigu waxaan ka shaqeyn jiray bergii hore I graduated from uni 5 years ago okay ma sha Allah waxaan ku qoray radiography pan samayn jiray ma wadad ka san CT ga iyo raajada qaada ma ma jiray dabada tan master's keygi waxaan ugu sameeyay waxaan specialized baan ku noqday ultrasound haye ma sha Allah tabarakallah microwave radiation baku dhex jira so waxas is not hadii xitaa la dawaal ma fiicna
حتى لو تبغى ما فيها نها. ما عادي حتى واحد كفي عن أفن كلو كله أنا عم تذا. أفن كبدلي سكاسة ما بيتها. واحد كلو كل شيء عم تذا بس هذا القاضي مك مدام الدع عثمان كذا صور اللي حقلنا واحد نسوا ده وطبعا شقذنا ده سكوسو صور اللي حقل قشي. حبلا بضم بيسوى عاني قو برامش هذا جلسوا هقيب قاطين بضم بحث هل كان كان أدقلها للسوق ريا كمان. وحيابة عثمان كذا نكمل عنه وارم طاي فش تقول كمل عنه وحيابة جرين كمل عنه. أنت بضم حنو بضم وحيابها كلا ده بريس كهيل بك حتى هيل بك فر بضم فإذا ما لو أذكر أركن حنو بضم سوى وسوه يعني لام كلا لام كلا لام كلا لام كلا لام كلا حتى والله ما في لام لام is the worst thing وكم وحنو ليفر كذا وحنو كري فاتي ليفر ليفر كذا نوا ومشيك شركة كسفية ويان حتى فاتي نقدنا is not good خلاص because وضنا حاجة أي فات كجليا واحد نقول إيسا you become high blood pressure يلا نسا حيث ذا هاجس حريصة so it's not a good thing يعني لام كان ينونتين انتقنا كان هاف لام لام ها عرقد ها لام كان لين هاف لام وكاتي سمارة بوت بيسز وحان ذكو لها صوت قراني عربتين عربت ويعون طايوك ولكن بقردها في عن هيلي بكل لقضة كفي عن استيقى لقد اكتو سماها استيقى مش بتا قاد بوك في عين ilaa shirkaag weyn oo riqa oo geeya liver kaaga oo liver kaaga wadnaha geeya oo jir and so that it's really difficult to explain in Somali it's maalin kala horto kala soo xiri doona weyn si sharax doona shaqadaas waxa diga sheekaysa beerka soo beerku ma aha meesha qura wadiifadiisu waxa bajirka qabta bin aadam ka soo kala safayse oo saqada ka saartay suuqa ka saartay jirka of course habre so markaad wax runtid waxbaad qoraysaa calooshu kaliya naam بحش الله يرادو حميتي ذا إن بدن ذلك ولقى سارة حنونتها ولقى سارة ولقى سارة حميتي ذا إياه وحكو ترى وحلا يرادو بايل جوس وي. بايل جوس كاس iyo waxa pancreas kaga ku jira la yiraahdo amylase wa is enzymes oo tabarretqa caloosha ayay dalool ku leeyihiin ay ku shubaan dabadeed cuntada la ridqa dabadeedna mindhicirku mara mindhicirka markuu soo maro in nutrients ku ka saara mindhicirka like it takes all the nutrients out of the food okay dabadeedna diigu geliya sax diiga markuu geliyo wuxuu gala liverka هي ليفركا اي ودنها جايا ودنها اي شركة اوردن كو قايبية ما شاء الله so that's how the liver is important هبريرو اوكي سؤال كلام كويدين عافمات دمر بضانا وكو حرام برامش كي ونكافة اذا سنة عاو تشانس كي يكون ان شاء الله وي مقل دونان وي دقيسان دونان قفك هبرير واحد ترى قفك ودنها ديقة ودنها مرا ديقة ودنها مرا واحد ترى حد دبضان بودنه اللي ودقة اوق wadnaa xididada badanku yaala qaar baa dad xididadoodu xidhan yihiin anuu dumar baan garanayaa ii soo sheegto dhiiggu wadnaha aanu si fiican u shaqeynayn marka waxa loo soo qoraa inta badan kiniina fara badan baa loo soo qoraa oo kiniinka ka mid yahay kan welfarin ka la yiraahdo mujiraad maqasho dhiigga furfuraa qofkaasna xanuuno kale oo badan oo soo raacan uu qaba matal hadduu sankor qabo hadduu bla bla shan qabo hadduu qabo maxayto bahalka maxaa la yiraahdaa diabetic buu qabaa iyo blood pressure buu qabaa iyo cholesterol buu qabaa the same time for sidaxda xanuun uu qabaa kiniinka welfarin kaasi ma wuxuu isticmaali karaa for life because waxa lagu dhiigaagu fufuraya wadnaha anba aad ii weydiisa ma waxa su'aashaas ku jirtaa haday daawanaysaa that is true habreero that is true because waxa jirta saddex kiniin welfarin heparin iyo aspirin saddexda iyo welfarin ka qaata welfarin ka kiniinka welfarin kale yiraahdo lagu dhigo for life qaada waxa weeyaan habreero dhiigu furfura hadaad horta the most important thing waa cuntada waan ka shakiin doonaa put it aside kiniinkaas marka lagu siiyo dhiigu furfura xididada markay noqdaan when they become thin because of plaque waxa la yiraahdo ma aragtay markaad kidneyga ma aragtay markaad eegtid hoosta sometimes marku biyaha ku raago waxaad ku fadhiisay nees waan dareemay plaque waa la yiraahdaa waxaas waxaas xididada fadhiisa waxaana keena cuntada iyo lack of exercise ayaa keena okay naam
دبدتنا سو مركو نقضو ساس ان دي ودها مركو كرامو وساس ينو واحد شرطة ودها كأيو ساسو كرامية like let's say for example a contract هي دي جيبا مريا حددكي حددكي هادو ياري هاي دي جيبا نقنية the pressure becomes high so okay. This is why people get high blood pressure okay because xididki ba yaraade wadnihi ba saas u garaacmaya ma soo mari karayo dhiigi naxam dabadeetana waxa jirta cudur dheeraado angina angina waa chest pain ka haye waxaas ku dhaca dadka angina ka haye anyway warfarin ka marka qaadatid it's going to help you with the blood clots it's going to help you oh, relax the muscles of the ishek haday ku diagnose kareen waxa eegan d diamond wax la yiraahdo dhiigaga eegayaan culeyskiisa eegayaan iyo xinjirada ku jira sax okay waxa jirta dad naturally oo dhiigoodu culus yihiin oo iska qaata may waxa jirta hadii dhiigaga lagu baado waxa jirta dad naturally dhiigooga culus oo farfadhiya easily ha oo xinjiro yasha easily ha okay oo marka clinical loo qoro so that's why they both frankly see you hadii kas wallahi time ko ina qaatan one tablet a day bay qaadanaya waan ogahay ilaa taas qaado waayaan habreer stroke iyo heart attack ba ku dhacaya allah yiisa wa hadda soo wada kelmada stroke aad ii sheegtay waa runtu saas ay u lugu okay wal frinka marka qaadanaysid waxa jirta cuntooyin farabadan aad ka go'aysid ha samaha ha ha shita dads ko isid dig badan ba ka taaya hadda xitaa meel ku goodaha hada dacdo waxa iyo higher prevalence of getting a bleed in the brain iyo waxaasi so why not ilaaliso laakin hada dacdo weydo waxa noqonaysa you get stroke or heart attack dadka xitaa uu bedela soo maaha dadka wajiga xitaa uu ka bedela because dawadaas waa dawo aad u adag ma ogto jirka xitaa maqaarka jirka way bedeshaa ma garan karo inta sabreen taani waxa laga yaab haa ma sheegisid been laakin gabadha xitaa wajigaad uu isbedelo waan arkaa aniga hablo badan ba xanuunada qabay soo sheega marka gabadhaas dhaqtar bay rabtay inaan marka su'aalaha weydiyo لكن أنا ما أنت إلهي سبحانه وتعالى لكن سؤال كلامك ودينا حنوك سبحانه كلامك واحد شرطابر كليها كليها بتخص أبسط ترى ما تي كليها بتخص أبسط ما يتوصل فيها كفاية دنا واحد أبوه أنت سد سويس دور كهوين واحد أبوه أنت دور عفما ما إنت أنا أبوه أنا أدب والله لا أبوه أنا واحد كفاية إلي سا واحد برونا دكتور دكتور كل شيء دكتور كل شيء ما أنت واحد كلنا خبر يا رب معاني أنا دكتور وشاغو حبري ذا جيتس لوست ان ترانسليشن بالاي رادا لوست ان ترانسليشن ويلي غامض مقشه افكي ان حتى ذيس از ذا ثينج ذا اني وان ستراجل كون نقضو بيكوز واحد دوني ساي نوت فاسترتيت لكن ما سيفعلو فاسترتيت اوكي حبر سؤال شكرا كودينا واخا ويان وكليه كوسابسنت ان شاء الله تعالى كليده مركز دادكو بيها دادكان عبين ما كهدلي فور اكزامبل kelida marka sa laga toogto toogashada kelida waa adiga arkay marka dhagax ku jira waa kidney stone taas oo kale kidney stone okay okay ta kidney stone kale dad dhalinyaro farabadan dumar waaweyn oo farabadan aabayaal farabadan inta aniga telefoonkayga maba aamuso marka telefoonku ma aanu furaasho laakiin marka aan baqtiyo mar ma sii furaan dhibaatooda soo gudbiya qof noo weydiin kaas oo kubaa professional biyaha baryar kelyaha qofkaas muxuu dhagu xub kelida ugu baa maxaa kelida looga toogta why waxa keenay what the cause because waxa keena and lack of drinking hadana biyaha cabid so markaad waxabto biyaha cabaysa sax kelyahaaga waa filterka and ammonia urea iyo creatinine and uska gas ayuu ka saaraa jirkaaga hadana biyaha cabin ma safeynaysid you're not gonna flush it okay biyaha way inaad cabta milixda way iska yareysa dhageysta soomaali haye labadaasun ba sameeya and you have to drink a lot of water waxa jirta a lot of people oo waxas ku dhacaan it's not really a big thing waxasi ma bixisa mashaallah dadku ku keena oo pain ah laakin wax weyn maaha laakin they have to drink a lot of water they don't eat muna aad ku salaamayaa she's writing a lot of things mashaallah muna haye haye marka taas waxa weyna baqsadaan habo taasna waa biyo habar macaan jazakallah maaha biyo la cabayo and 1 liter in one go Why not after every hour, one or two glasses every half an hour, why not after all day? MashaAllah. If you know how to be added, be a cow, be a cool, doesn't matter how... It doesn't matter. In Castellera, be a cool, it's better, warm water. Has it been scientifically proven, by any chance? It is scientifically proven, yes. That it actually melts the fat. Visceral fat, V-I-S-E-R-E-R-A-L. wa fat ka calosha dhex calosha da iyo skin ka waxa ka dhex yaala
podcast ba leedahay it melts that fat okay. this Wait. Fat this Wait. Is proven okay, okay. so I tuugud masaxa dhaqtarada horta adigu waxa tikaamo waa aad baan u baahan in dad badan la caawiyo habar waxa jira kale no people asking for her number ha qamaha waa kala no no don't give my number out no I'm not going to give no anybody anun ba kaaga qoranaya may soomaali waxa jecel in waxa I don't mind markay gathering marka la leeyahay ma la fadhiisto knowledge is power what are sorry murcil muhammad inta safiya sorry what are safiya I just disturbed you there. Mashallah. There's a lot of people like Safiya. There's a lot of people like Safiya. Or Ilmi, your time is sitting on top of your car. Your Dumaka, your Hawenta. In general. But because platform key, Ayalaka, Tililea, I think Ilmi, Lubana, Maladonio, Amos, Mahali Kirti. The key, Mahali Jahaliti, now, Halora, front row reference. That's why I call her Lorin Okan Safiya. Lagayavena, in time, because of Ishak, you must carry the account of the Persian Kashi. Are no book beradia, books, books of gradia. Of course. A man by Google, Kukoran, want to have so had. Ilahi gives out to people talent. Allah. So you're not gonna find any Somali or Mahoney who's a healthcare profession. It's very hard nowadays, especially in our ethnicity, because we're a very, very small minority of people. We need to take the best interest and benefit from people like Safiya, because you know there's a lot of things that we're going to find out from her in terms of their healthcare that you're not going to find out from any other people. Absolutely. Horta hablaha soo ugu jiraan Facebook way dhageysanayeen inta su'aalahan iyada ku saabsan xagga ayaanka hawl su'aal kale ku weydiinaya oo ku saabsan waa tii ugu dambeysan xagga mar dambe kuma dhibaayo inta badan dad fara badan baa markasta horta waxaan isku buuqitaanka maaha shaqadaadi laakiin way soo gaba psychologyd waxaa soo maraba inaan ku weydiiyo in badan biyuhu cadal lacabaya bini aadamka skinkiisa xitaa soo door weyn kama ciyaaraan oo jirka soo nooleeyaan indhaha madowga yani biyuhu wax badan ofcourse habreero taasi is known fact habreero xitaa dibnahaaga ayaa casaanaya ayaa plum noqonayan deer kama go-aya والله ما دريت صح ها اوف كورس صبري اوف كورس اوف كورس هيديك ما تيمها كما تعضنيان هيديك ما يعني سيد اول ذا تايم ان نيسيسارلي بيكوز يور بودي از ويل هايدريتد ان حبري ا بيج برسنتج اي دونت وونت تو لاي ناني ذا برسنتج بات ا بيج برسنتج اوف يور بودي از وات بيو وصح انت وابس اول اوغيبه خلاص واب يو رايت ما قلدنيت بهاب معاني waruntaa hita kiniin ka marku madaxu ku xadana waa talaabada biya lacaba laba koob biya uu ka baaya madaxweynki farabadna ma xabad kiniin dum rawada uu kaga dambeeyay caawiye oo koobki tabraad xadana me and water we don't get along me and water were enemies masha wala Tom and Jerry and here water was na abnahay because you need to make an effort it has a lot of benefits wala hay lakin biyo wala waxa leeyahay in stones kay habreero ka shaq Okay, it's higher prevalence in male. Like, more than women, you know. Yeah. So you have to. Yeah, I'm not surprised because I can't speak on behalf of the rest of the male population, but I can speak on myself on my behalf. Water and me were enemies once. But only because I find fizzy drinks much more. I don't know. It's the worst thing you can do to yourself, fizzy drink, because a lot of fizzy drinks have caffeine. It's like a sponge. It takes the little that you've got in your body. So the fact that you're not drinking any fluids and the fact that you're drinking fizzy is even worse because whatever you've got inside your body, it takes it away. Of course. Because I'm taking the clinic. Mm-hmm. All that advice, information. You never get all this information. But our people, people like Safiya, the reason why they're hiding behind the curtains is because I've never phoned anybody. I've never done a live. Because sometimes... I don't know, it's just I'm scams. Our Somali
female, hawenkin hoyashin, habariyashin, walalihin, anadolani hablaha. Nah. Well, you need to take the lead mm-hmm. because people like you with knowledge, like I said, knowledge is power. So we need people like yourself that's educated on that aspect or in that field who's a profession, because obviously if you're an expert or professional from that field, you can. Inshallah. A lot of your people can benefit a lot from you. Why important daytime ka? Because chirka ga shaqeynaya daytime ka markaas buu baahanyahay markaad hurdid chirkaagu nasanaya. It doesn't need it. This is why it's important to do it during the day. Hita Ramadan bana soo gelaya gordo inshallah. Allah. Intaad cabaysid waynaad cabtaa habeenka before you eat casharada walaba koob oo biyo waynaad cabto and then casha marka dambe. Biyo is very important. Very important. Habar aad baan ku bixinayaa dhalinyarada. Markaad afurto laba koob cab marka afurtaada cun and then markaad cashaynayso koob kala cab markaad suxurayso koob kala cab intaad cabi lahayd daytime ka ayaad cabaysa nighttime ka sax Ramadaan ka kaalina soo ma horta barnaamijka Ramadaan tan ku baahanay aad baan kugu mahadcelinaya boqolkiiba boqol jazaakallahu khayr haa macaan ilaahay ku barakeeyo aad baan ku jeclahay aad baan ku mahadcelinaya boqolkiiba boqol safiya jazaakallahu khayr allah yaa rabbi walaa nasiib dadka professional maanta profession p health care and don't wixii oo dhan baas kooda the membership just don't even higher because like Sophia, more she's amazing very Sophia in anti clear tone in anti clear what was the full name kull abdurashid in anti clear duha abdurashid kaltoon abdurashid sahra ما شاء الله عبد الرشيد السهرية كالتوني وصفية وضد آدي أتوقع قالية إن أنت هذا نوح على هذا أي كتير تبرامش كان دور سكري ماذا ولا على you can call me أما إن بقص كي يسوق على التلفون كان كوسو قرية عاد بعد أورر قرص كان ما شاء الله كان كوسو دري إن شاء الله تعالى هدو إلى هاي أودي نصيو هاي نصيف إن شاء الله وصل جوينا ها وقالنا أنا مضحاب آدي حنا يوم بير ما عندك أنا حلوة صحيح ميا إلا ما أنت برامش أنا كتير نحفلد ما نبعد ما كان مدي حوا ما قال كلام تاني بدل راحة very tight schedule ما شاء الله أستود كوبن أو very busy Sunday ولا very busy لكن الحمد لله وستي الله إلا هي نعرف ما نسي ده بدنا نفيد نفر بدنا حقيقة definitely صفي والله it's about time حلوني it's about time and arinaj inaan taas weeyaan tii markii hore markaan ku miss callkii soo si aan idan u baahnaa barkeedan kula baaqay baad naga soo garaacday soo tabahay inaan tii afin abdulrashid message uu soo qoray wani waan arkay facebook qof kasto donate ila soo xirno number kayda ayaad ka qarin doontiin xaloni amal kayse facebook nu wadi la soo heli karaa si magacaylo waxa la raal ramadaan Muse, Mata Ramadan Muse, Muse Salokor, M O U W S A, Mata Ramadan, Sir Bishop Ramadan Cotlet, I had Wokori Donta, Super Tira Cruz of Hedon, I'm afraid of Ramadan Mosin Talor, like I do Nasib. That's great. You used to Mata Atina, don't know why you see the Mata Inshallah, that you don't need to listen to Hiran, you're Bramish, the NGO, and so on, no Bishop in the phone, but Bishop July, Inshallah. Marialiyashan doonayno intan soo dhino oo imito already been approved waa London asima the UK da maharoni Birmingham which is the second asima Bristol and also Sheffield the reason aw doonay marialiyashan ma haa English inshallah no English marialiyashan waxaan u doonay ma haa because Somali la qiimo bariyeen but because one thing maharoni wa marialiyashan doonay intan prospective ka iyo prospect to Somali da and kabadilno Marriott, Milton Keynes, Leicester, Manchester, Manny Lobin, your Leeds, your Marriott, your Clare, your Cardiff, your Clare, Inshallah, one in Mandona, one Tashagana, Hafi Santa Foridona. This is going to be an NGO that is not led by Kabil or Shakalu Frisine Maha Kabialed, Shakai Wahku Frisanesa, Akuhilisa, Akon, Karti. عدالت يسنان أمضى واحد وقبتي ما تالي انت هدوح وقبتي أمضى كسو شيدة سمالان أنا نوان شعليا أمضى جبوتي وان شعليا أمضى الصومالي وان شعليا أمضى عاكلين كشنات لكن واحد وقبتي سابريتي الصومالي ما هنا NGO إن شاء الله
maaha NGO aad payment qofan ka qaarayno waayo funding kan aan dadkan ugu shaqeyno waa funding every membership ee dowladdu aan waxaan u qabayno adeen qoto dhalinyarta jeelka ku xiran islaan looyayaal fiican ugu qabayno faamiyaashu aan u keenno ay soo booqdaan bishimar adeen qoto maxkamad kaysa leelahay oo adoonisid lawyer fiican ku difaaco partnership yaa looyaran haysna law firm yaal adeen qoto caafimaadka waxa jira inama baran hablo baranaya inama barano Soomaaliya oo doctors nurses professions radiology physiotherapy oo maxalaniya caawin doona Soomaalida dhinaca wala ma hada doonisid qof aad weyde oo hooyo interest ku nool oo arurteedii ay iloobeen ay sikla tooreen ee u baahan qof translator oo dadka u raaca dadka cidlada ku nool ay caruur haysan ee dadka ama dadka qoto taniyarta Soomaalida ee maxalaniya care homeyaasha ku jira waxa jira doonta inshaallah adoptions and fully donor membership oo familial UK da ee dooni inta soo dhaweeyaan hada batwaad qadi aadan waxaan u saday oo ka ooyay wallahi oo arin aad u foolxuna oo ka dhacday wadankan aan joogno inaan sheegan degmada ka dhacday dadka waalidkooda ku tuuro home care ka war iyo ku xanuunsanaya xanuun ku soo boodo xanuunkii hadalkii ka mamnuucu socodkii ka mamnuucu oo intay qaadan isku duudub home care lagu tuuro ka sadee u dhihin qiimaha dadka sadee u dhihin waad isku tuuray home care lagu tuuray wallahi waa qisada mucjisada caruurta la dilay taas ka sii xuquba farbadan quwada adduunka ugu weyn abaayo hooyada ku soo koriyay oo markay gaboobeen aad xamili weyday aad ku tuurtay home care xasbi allah wa ni'mal wakeel dadkaasi adii in yar fahamsan yihiin qiimaha hooyada qiimaha diinta quraankeena barakeysan ayaa oranta hooyada hooyada yamaba hooyo kan waa abla tuur oo aad oo aan bal tuur jiray maqal jiray abla tuuran aragna hooyadu adad ogtihiin de qof waa un baa ka sheekeyn kara wallahi allah hooyo nooda abba rabbi rahman de inshaallah laakiin waxa waxa qad kale si dheeran meene intaas aan ku soo gaaray inshaallah waxa aad u xunna wallahi intaas so different inshaallah faktayal oo dinaca NGO inshaallah ka caawin doonta Soomaalida waxaan doonaa intaan ka daadicino way jiraan Soomaali community leadership ta oo Soomaalida lacagta wax ku qaata kunyaal waan ka hadlaynaa maalintii WD bishis sanadkii oo ka dhista 5-star hotel wadankii oo foorial waa walan aqla ka dhista akhri laga aasmay waa marxa akhri ku wasiire u taalay ilaahay laakiin aan waxaan doonaa intaan ilaahay ku xawl intaan chapter cusub aan bilaabno inshaallah sidaacada oo cadaalada oo sinaan iyo xalaala maaha ma doonayno cilmiga soo baranay inuu anuu aan Soomaalideeni aan ku boobno aan ka faa'iideysano aan ku dhinaysano ma doonno waxaan doonaa dareen yar oo platform to new organization to maamusha ee wada dadka isku sheegaya meelaha noo furan oo dadka kula balamay coffee shop ka dadka lambarada ka qornay beenta u sheegan hala joojiyo intaas ku soo gabagabeyna Ramadaan oo inshaallah aad oo maad santihiin Soomaalida meel kasta dunida dafar ay ka joogaan waxaan doonayaa intaan salaamo bulshada Soomaaliyeed ee qiimaha baran Soomaali sinjireenu diigeenu wallahi waa dahab aanu aad aan u jeclayn inshaallah siraas waa khayr inuu jeeniyo amalkiisana waxaan ku odsan lahaa markasta ilaahay intuu ku sharfo sinaad garab ugu tahay bulshada Soomaaliyeed aad waxaad u qabatid aad si cadaalad ah u hadashid oo sinaana aad la saasarin inshaallah ummada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay duulista nolada farxad kuulaysta inshaallah aad baan islaamay kuu qurbaha jooyay kuu dadka jooyay xitaa inta baan salaamayna anaku anigu waa amalkiisana waxa la inshaallah taala inta ilaahay barnaamijkan oo kala horta si gaar ah waxaan u salaamayaa afarti hablood iyo inankii soo waxay ee khibradooda quruxda badan leh bulshada aanu ka dhalanay ee na daawanay u faa'iiday oo heer la gaaray mko telefoonkiina inta nasiib ee safiya kaltoon sahra gabiigii nabad wada salaamaya walaalo Cabdirashiid intina soo wacday inta soo qoriso kumanada fiican ee su'aalaha hablaha inta ilaahay dhashar inaan kana ilaahay sharfo hal qabto wuxuu doonayaa aniguna qacba fursay ugu taqaan waan la qabanayaa insha Allah ta'ala inta ilaahay xoogaysiyo wada noolada walaalo dhibaatada dhalinyarada haysatana u soo duceeyo walaalo qof walba is xilqaamo oo haysdiro oo ilmo Soomaalido la xiray ama meel ku xiran ama dulman
wuxuu qabto oo ku caayna waalidkood kaas caanka ay kaasa la inow ogtahay tan ay kugu soo noqono taa wareegto wareegto oo wallahi oo billahi waa wareegto waalidka lagu tuuray kaarkana isla yaabo waalidkiina ka soo saaro sideedii soo koray iyo koyarba idinkuna u koreen qofku weynaan iyo gabowaya yaraan maayo waligi soo taagnaan maayo wal gabowaya daba imanaysa xanuun ba imanaya waaya indhaan ba imanaysa dhagalaan ba imanaya socod ma jiro wal soo wada maray sidii aad markii aad u dhalatay ugu gurguranaysay umbadu ugu soo noqonaysa waan xigmad Ilaahay kaana garayno nacsoono ogow maanta qof aan abi la hadal telefoon ka qaado abi la hadla kaana hooyad la hadal hooyada la hadla ka faa'iideysa chance ka dad nooshay laakiin maanta waalidka dhinto khalas dadba u dhinta ma inta chance ka haya helaa chance ka intu ku dhaafin dhaaf dadba u dhinta maalinta ma bistay inta hooyadu wali nooshay dadba u dhinta wallahi wabillahi wallahi marka ka faa'iideysa inta weeda ayaa baahan inta saan ugu soo dardaarmay dadkii dhinta waalidkood dhinteen allah ma xarso jannada ka hor inta dhaqtarada ku jiraana ugu tago walaalo waalidka wallahi wax labada dhashay kaaga importance la dunka ma jiro taasan ugu sheegaya taasan kaga soo baxayna anaki Ridwaan isku duuban xaleenay Rabadaan Ridwaan laba magac buu leeyahay anuu Ridwaan malaa'ik wala baxay waa magaci salaabaad isna aad baynu rajaynayaa wasada iyo habeen wacan wanaagsan dhamaantii sida ay nabad kaliya